soo dhawaada. Soo dhawaada meeshan waxa weeye dhaqan xumada lagu hayo ayaan ka hadlayaa caawi. Hala soo dhawaada, hala soo dhawaado dhammaantiinba. Wallaahi meeshan Facebook in laskaga taga maahane. Wax sumcad iyo wax karaamo yaalla ma jirto. Sumcad iyo karaamo yaalla Facebookani ma jiro. Soo meed garan. Caawa waxaan ka hadlayaa gabadha la yidhaahdo deeqa shaydaan baan aqaan anigu, deeqa afra iyo waxa uma aqaan. Cidday tahayna ma sheeg, horta naagta xumi cid maaha, naagta xumi cid ay tahay ma jirto. Walaa daarood baan ahayn, walaa isaaq baan ahayn, walaa hawiyaan ahayn, naagta xumi waa naag xumi. Naagta xumi cid ay leedahay ma jirto. Cid alliya cid loo odhanayo loo dhakada laga saarayana ma jirto. Soo dhawaada ee raggiina meesha ku jira marag iyo dhammaantiin, soo dhawaada wax yar suga, hal minit suga, hal minit suga. Waxa weeye ummaddu way yaabtay. Rag baan arkayaa iminka intay kiliib furteen le gabadhu waa caynkan waa daarood oo waxay doonto haato. Wallaahi billaahi tallaahi hadday macaa noqoto inaadeertay waa laweyn la karbaashaa. Nacaskan nacas ku dhalay carab ninka leey carabow xawayaan xawayaan dhalay baatay. Wallaahi billaahi tallaahi inta jarmalka kugu imaadan ku garaaci baa wallaahi wana dhate. Naagta noocaasee diyuusada istubira daawaad u doodaysa miya? Naagta noocaasee u doodaysa miya carow? Adigii kuyina kale xanuunka reernimadu haya. Walaadan haddaad reerkaaga ama daaroo difaacaysa da wanaag ku difaac. Naagta xuni cidday tahay in la sheego maahaba. Ficilkan ay samaysay ciyaal baa Facebookan isticmaala, caruur andareyja ku jirta Soomaali baa ka buuxda, ma islaam baynu nahay mise gaali baynu nahay? Horta maxayna inagu nebiguna sal allahu calayhi wasalam waa kii lahaa xadiis buu wuxuu ku lahaa laa tatabacana sanana man kaana qablukum, laa tatabacana sanana man kaana qablukum shibran bishibran wa diraacan bidiraac walow dakhaluu xujra dabin la dakhaltumu. Xadiiskan nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu yihi gaalada waa raacraaci doontaan dhudhudhudhun taako taako ilaa ay gudmasacagalay galaan. Gudmasacagalay hadday maca galaan waa ka dabagelaysaan. La dakhaltumu sug wax yar aan sheergaray barnaamijka wax yari suga, wax yari suga. Dhaqan xumada Facebook lagu hayo wallaahi billaahi tallaahi culammadii hadday ka aamustay oo dadkii magaraasaaya ciyaanta ay ka aamuseen annagaa idin joogna annagaa ka hadlayna. Walaa waxay doonto haato naagtu. Naagtaas waa bilaa dhaqan, bilaa ixtiraam. Waxa weeye waa sidii qaxaabadaha waaweyn bay u dhaqmaysaa, sidii qaxaabaday u dhacaysa. Waxa yiri sugaan shargaray barnaamijka, waana kiliibkana waad la wadaagaya, kiliibkeedana waan ila wadaagaya. Waxaan arkayaa dad badan oo caawa difaaca iyadiibaaba la difaacayaaba waxay doonto haato. Man satara ee qof baa xadiis wuxuu soo qoray, man satara calaa muslimin satarahu allahu calayh. Xadiisku waa jira, waa run. Eeg gabadhari miis asturtay marka hore, ceebteedan miyay naga qarsatay? Soo meel walba may soo dhigin, soo YouTube-ka may dhigin, soo beejkeeda may soo dhigin. Sidee loo asturaya marka? Xadiiska sidee u fahantay adigu? Qofkaagan meesha xadiiskii soo qoray sidee xadiiska u fahantay? Waxaan ku leeyahay xadiiskan imikan kuu sheegay, la tatabacanna sanana man kaana qablukum shibran bishibran. Gaaladii la sheegay yuhuuddii asxaabtu waxay yidhaahdeen oo waa iyo dadka la raacaya, bal yuhuud waa nasaara, ma cid kalaa buu nigu, ma cid kalaa raacaya. Maanta inantaasi jirkeedii way soo banaysay, noosibay soo ruxday, halkaasi soo dhigtay. Yaa markaa iyada ceebteeda miy qarsatay marka hore? Da miy qarsatay ii sheego, miy qarsatay? May qarsan. Wixeedu banaan ku yaallaaba banaanka, banaanka laga sii qaadanaya banaanka. Meel walba iyo shabakad walba iyo qanaad walbana waa la soo dhigay. Iyo qanaad bay taalla caawa, qanaad walba way taalla gabadhaasi, way taalla. Markaa nin kale maxaa loo wareejinayaayo? Dee adeer waxa weeye waabay meel walba gabadhan way taalla caawa. Cid aan arag iyo cid aan daawan ma jirto. Markii aan anigu waan sii waraystay dad badan ku yidhi maxaa inanta san ku kalifay inaysan samayso, waxaaba lagu leeyahay YouTube-keeda baa la daawan waayey. Waxay rabtaa inay subscribe badan ku hesho. Soomaalidu iyaguna dad xun noqday, Soomaalidiina dad xun bay noqdeen. Qofka ma daawanayaan ilaa wax xaariqul caada, caadada wax ka baxsan ku sameeya ayaa la daawanaya qofki. Muxuu sameynaya qofka? Habeenka dambe mid wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo, inuu isqaawiyo.
والله الصومالي ده هو عم حصده أجي يعني وحن بين المركز هربا القيمية وما هيبا صمت قرن فناني ويجوك تا فناني تهر الدايد بيلا هاي هيبا النور وطاس حمان هالقشو خطر الداهي أنا من عبد الله وكواس مركز وحن دي شيقية قبر داني وحن ما هفن وحن لما لا ويكس درت ويكس درت ويكسي مقرانس هاي مقرانس بد بديس وبد بديس ويوم حن عاو ما أنكوار كينا ماشي وحن قناة دادا أنكوار كينا عاو دادر ما هفن وبد بديس كليب كان لو ذاك يا وانا ذي تصيا وحالي ذي شيء حديث كا سود ليشني سانة من سطرة مسلم سطره الله يوم القيامة وحوي قبرنا اسمه استون صح اسمه استورين تلك هذا ما يقرن وحوي كره حسني سي ضد بيل هاي اسكاب الله لوك لك عيني وكل هذا وردق الحمد يا ربا يا ربا هو من يبغى دق الحمد ربا لان يرى محل عاية لان يرى لوك لك عيني بلي ولا يرى دق الحمد ربا طيب السوق بصدر نين لان يرى دق الحمد ربا ما شفت نقول بيله هبوك بغنية صمت قرن كربح حمان يوتيوب كو داون لا يوتيوب كا دليل رو سامه دليل رضا الله كلا كاني دليل رضا سان ربط استبر حنو ديوسا توكي نبيكو شاكي باتي ديوس كي نبيكو شاكي باتي حويان دلي وريا وحان كيلي قبرنا عيد بيلا دلات ولا الله ليه صمه ولا الكيد فاملي قيد مانو اركي يلان قبر والبو عيد قبر عيد لاب مقرانسا كسو بحدي مجفت قبرنا عيد بيلا تطبع مقران صاية هدو وصو حناقية هدي وحلقة شيخ لكن دات كان نوع عاسي محايو حمان تهوق قبن وعلمة كهري لان يرى يوكا لك عيني سايو يشي كذا اول رخيصا اي رخيص كا لان يرى وحان داوانيسو كهريس وانك يدن بدوني ميلك الوقلة نك يدن بدوني منقل يا لان يرى دوانوكي اتقو فتنة النساء نبي صلى الله عليه وسلم اتقو فتنة النساء دو مركينا في تنب يكون نقضين لان يرى دي وحاس الوري تشيني يو waxaa jirka gabadhu ee waxa weeye hadii caawa ay deesideedii hore ku soo heesleyd ama ay deem grans ah u leedii deys astur lahaydum waxa lagu leeyay cid eegaysa ma jirto oo ma jirkaaga naga yimaysa marka way oo yaa jirkaaga ki yimaysa raba way jirkaaga yar raba yaa raba caagan aad meeshan soo gashatay waaba caag baa dadka qaraan ugu ma baan arbu clipkaas inkastoo imika aan rabo inaan bal dadka la wadaago waa caag baa lagu leeyay caag ورعاق بعد اللي جرد الله صحده وح الله صحده وح على جرني وح ويا هالقصة يجوا خص أصليين دين تو دين اللي جوسه دولي مأجى والله نن أوجينا نشرون والله نن أوجي متشو صمت قرن قارن وحول لي بقى قبائل قبر دوا قلم وريه بال نود داية وصان صان لقو حماتي ورسيل لقو دينية سيل لقو دينية حمانته جوري جاية كوا ضادر كوا ضو حاجة لكن بابلك هضلت ما ضو والله جهر لي وان كهر لنا وون شينا قب حد يقحابك وحاوضه وون شينا والله بالله والله ولا نخاف اللومة لائم قفوا عن أنت عن أنتي سوى بقر ما ينوي ناس شينا حق ولو كان مر قل الحق ولو كان مر حق وان أرنا هبقر على ذي وان أرنا وان شينا حق حقنا لحد حات كنا قر ما ينو يريه بالباء قبل وريه بالو هديه ريه بالو عكسه ديوسك حنا وحاس ما ينيا أنا وكليب كاي ولا دقي عربو نين هكذا يقول شرواتي والله شقنا كقبني والله adigii cid walo naagta taageeraysaa cid walo naagta taageeraysaa oo halka ka soo hadlaysaa war maxaan naga galay qabiilkeeda anaga naagtan ficilkay sameysay ma wanaagsan mise wuxuu yahay ma wanaagsan waxani ma waxan wax jana lagu galaya mise wax naar lagu galay nisaa'un kaasiyatun 'aariyatun ayu nabi sallallahu alayhi wasallam yiri wa dumar qaawan oo magaraysa 'aariyada dharna way xirayeen hadana ma xirna dhar soomaal gar hablihi sharafta lahaa hablihi sharafti kaga ciyaart hablihi sharafta lahaa ee karaamada lahaa Soomaaliyeed caawa inaan waxa weeye inaan walbo waxa weeye halkaasay ka ooyisa sharafti laga ciyaaray ee leed waxaan naga qabta dad badan ba waxa leey oo maxaa iska galay sheekada la maxaa naga galay mina gaba oo maxaa taadu islaam baatay bisa waxa tahay gaal baatay ila waxa weeye xurriyada yurub si qaldan loo fahmay gabadhu xur weeyeen xur yaa ka hadli kara yaa ka hadli kara ونن والبو ولاشي لما تشعلا حمان لما تشعلا إنك ورالي سيد ولا الملها أبو ملها هو ملها لما ما تشعلا دي ما تشعلا نبي صلى الله عليه وسلم حوري لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه ولا شاين الخير كلا تشعلا توين لن يرى الله كاك عليا فيسبوك أيا بريها شن مويو قبل دوال الدهون وي قبل دوال الدهون وي من نقونيسو الدلم من نقونيسو meeshan aad arwa public gabadhan Sweden bay joogtaan ama caag ha xirato ama team ha tagto ama wax kale ha soo irbada isku muddo
wax waxaan ka helaya ma jirto, wax waxaa qabiilnayn loo eego gabadha wax maanta samaynaysa maaha. Haddii ciddii doonto tahay waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa. Wax waxaa sameeyey caawa hablihii sharafta lahaa ayay karaamadii iyo sumcaddii ka qaaday. Dhallinyaradan facebooka ku arkaysaanna ma aha hadda wada orgi maaha, wada orgi maaha, waa rag weyn, waa rag dayuusiin maaha. Dayuusku waxa weeye gabadha waa ka ehelkiisa ama walaashii ama inaadartii ama gabadh soomaaliyeeda dee la jeclaaday inay meelahaas sawiradeedii iyo wixii lagu rujiyo, waa kaas weyn dayuusku. Wallaahi waa billaahi tallaahi waa kaas, kaasaa dayuus. Fanaanadna laguma tilmaami karo, fankii way kufsatay, way kufsatay, way kufsatay. Idinkuna caawa ilan waa laydi yaqaano Soomaali baa tiino wax kale yacni dadka yacni wax kale kuma soo saartaan. Habeenkaa qofku uu hawada iska saaray ee uu iskaraacay uu yidhaahdo wax xaaruq la caada baa la, waxaan caadada ka baxsantay. Wax qofku markuu caadada ka baxsan uu sameeyo markaasaa soo bandhigtaan dee. Ile waxaa tii idinka laftiin diyuusiin baa tiin Soomaaliye. Qayb ka mid a Soomaaliya oo dhan yaan isku daran. Fanaannimo naagtani meel umay soo marin, wax fanaanaday tahay ma jirto. Haddii codkeedii lagu iibsan waayey ama la dhegaysan waayey markay asturnayd, iyadoo qaawanna cid dhegaysanay soo rabtaa ma jirto. Waa ay dhintoo kale, waa bakhti oo kale weyn, waa bakhti. Qof doonanaya qof dhegaysanaya ma jirto. Qofka fanku nidaam iyo xishmad iyo karaam u lahaa fanku, waa kuwa dumarkii nujuumta ilaa hadda magaraansa la sharfayay la leeyay, waa gabadhii noocaa ahayd fanka ku jirtay. Fanka nooca 2018-ka lagu raadinayo la leeyahay ilaa aan waxaa soo saaro, ilaa naasaha caagga aan soo saaro lama daawanayo. Daada waaba dhibantay inaad iska diisaa wanaagsanba, waaba dhibantay, baa dhibbaad ku jirtaa. Wallaahi billahi watalaahi mushkilad weyn baa ku jirtaa. Ta kale fankii waa laga wada toobad keenay. Axmed Beef bayn arkin fanaan lejen waha, lejen, he was a lejen. Marka lejen iyo waxaa la sheegsheegay uu toobad keenay, xaj ku galay. Axmed Khayr buu la baxay, Axmed Beef baa loon jiray. Muxuu la baxay? Axmed Khayr Xamda Queen, waa garanaysaa Xamda Queen. Qof aan garanay ma jirto, qof aan Xamda Queen garanay ma jirto. Maxay noqotay? Way iska diisay fankii farahay ka qaaday, iyadoo xijaab xirana ooyeysayn aragn oo tii xataa YouTube-ka wixii igaga jiray oo dhan Soomaaliyey iiga saara, oo yaan waxaan clip aan leeyahay YouTube la iga geyn. Shalaytadan ma garatay. Waxa weeye miyay weligeed yaa laheed xumaan soo samayso wax babligo dee naasimihi soo qaawisay? Ma naasaa lagu jeclaa? Meel looma jeclayn. Codkeedaa la dhegeysan jiray, codkeedaa la dhegeysan jiray. Waxa noocana yani tusaalun baan usoo qaadanaya, anugu tusaalun baan waxaan usoo qaadanaya. Yacni inama alumam lilakhlaaq, yacni ummaddu akhlaaqda oo qura laga eegaa. Waxaa laga eegaa magaraansaaye culture-ka iyo akhlaaqda. Caawo dhan baa waxaa laydiin daaray. Nin carab la dhaa wuxuu idiin daaray nacsi xoolo weyankaas caqli male, wuxuu idiin daaray aflaam khaliica, yani aflaantii yacni xataa dadka walwaala inay daawan jirin baa idiin daaray. Soo maad garan xumaanta. Yacni Soomaali waxaa la ogaaday inay tahay jiinis xun. Qofku xun buu kusoo baxayaa inuu naas qaawiyo, inuu daba qaawiyo, inuu mashaakil kaa sameeyo. Waxaaba lagu leeyay idinkaa ku riday gabadhan caynkan ka dhigay, oo gabadhan saan looga dhigay, miyaana caqli lahayn, miyaanay magaraansahay aragti lahayn, miyaanu ilaahay caqli siin, miyaanu ilaahay karaamo siin, yaa ka dhigay, maanaga ka dhignay. Heeseedi baa la daawan waayey, waa bilaa subscribe, waa bilaa waxba, waa bilaa caynkan. Markaa waxay rabtaa inay barnaamijkan ku qaraaxdo, oo maa milyuun baan ogeyna wax yeeratay. Maalin walba haddaa sheeka meeshan la timaadaan daadar waxaan ma soconayaan. Innagu ummaddu akhlaaqda ayay leedahay, akhlaaq bay leedahay. Qofku yakhdi weysi buu gafi karaa, sax. Laakiin marka ay yacni qofka noocan oo kale waxaan dhegeystaba waxaan dhigay daawada waxaan inaan daawadsiiyaba qaladaba, wallahi inaan daawadsiiya qalada. Dad badan magaraansaahay sharaftooda iyo karaamadooda maru-ooday waxaasoo kale aanan weligii halkan ka daarin inaan ka daaro. Laakiin waa dantaa qasbaysa. Bal dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waxaan maheesba, waxaan maheesta mise waa filin, filin khaliica oo weliba edab darra meeshii ugu dambeysaa waxaan yaa ka helaa. Man yaa jecel waxaan, cid jecel ma jirto, cid rabtaa ma jirto. Soo maad garan, waata waatan. Weliba dad u dooday, yacni sharkiibaa waxaa dad u dooday ayaa la yeelay. Dhegeysta, waa maxay waxaanay, bal waxaan waxay waxaan xawayaanadan bal eeg waxay samaynayso. Shuf maarkaysaan
أنو ميا كقل دنا إن أنت المسا يدا بنان كيس دكتي وإلا فرنقية دونتي دقيستك شعيل كايا نار كل نار لا هي نار كل قلي دل دل الأربات أفوين ولا أفوين إذا كقدرت تقول يا أفوين ما هو حن وحن تصير ده كان وروحن ما نقبختيا ما نقبختيا صوت قال لما أنا روحن وروح والماشي أنا واحد أرنتني ما هرنت سكر ده ما هو واحد لمتي وبختي وما قران ساي نقاطي بحدودي بريهوري وين ينقف كني بدي قيسته والله هو بحدودي ناكل والله وقالوا ما بلايتي أنا قلت محيي قري وقالوا ما تسوق ليس سكتشان بعثتنا محيي قلت لك قرانيك وارناك تنوى الشي دامت أكبر وين وقوة اللي سكن نار محيي قلت لك كفر ليس لقيسو بل لقيسو أنا إنتاس قرد قوة إنتاس إنتا عن سرادة بقرد قوة قرد كاس أنوى سمين يوحوي وإنتا لقيسيني وحر ما هيسبا بلايك سوماري قيمة نقب اختين نقب اختين نقب اختين نقب اختين نعالة الله عليه يا قحبة وروح حاني ومحال لقى سرعي كسو علي بني ليه كاسو نقب تكوحو كسو علي ميني دوفاري دوفار كل لي انما لديوس باتي سينو كسو علي ورناكت كسو علي بات لي محاد كي ليسا وروح حاني وحويان كانيو وروح حاني ان داورنا بقرضانيو ان داورنا والله بالله تالله يا قرض وانده هايقا waxa weeye indhahaas u inay naga soo dhaama ka baqan Soomaad gar adiguna igu soo celi baad leedahay mawlido adna igu soo celi baad leedahay miyaad boqolkiyo boqol gar darnay boqolkiyo boqol miyaad gar darnay waxaan gartay okay waxba ku soo celi maayo waa arkaysan war meel walba taala dhageysta waba dhageysta dad war dadkan iyo waa maxay war waxaan dhageysta war waxaan eeg maxaa ka daawan نار الله كوكو فوقي سما جعيل كل هذا ليس ليس بلاي كوكو دعدي بلاي كوكو دعدي سما جعيل يو وليغا يا الله جعيل له لي ميسيد وها وهي ساو افوينو وليغا دقن يحمي دقنمده كغه درت ناغه فنانيتو وا ناغه وهي هان جيرين ددكي فنكا كو جيري جيري دد مسخ بدن او تالنت له او له هيبوين بدن له او غبيا او مانسودا او جيركودا استورا وها سي هان جيري waa tan dhigista abal dhigisan iyo watan isu war waxa waxa smarkisa dhigisu ege maxamed siche dhigista dhigista fiidiyow ugan wax ka daran ba meesha ku jiray reerkii way ceebaysay dhiga dareerkii soo reerkoodu soo ceebay way ceebaysay reerkoodu ceebaysay soo ceebaysay soo digada ka dhigtay waan soo qabanay oo soo qabanay ya eeg bal dadka raad way bal dhigaysay inaad waxaanni waan iska dhimineysaa abdigood ayaa weeraray buu fanaaniintan xabadaha salmaan ba saa soo qoray gabadha afka kala bax أحمد عبدو ديوس لا يباتي ديوس باتي هذا قلفت على ديوس ورمحان كربحة من ناقة النوع نافك كربحة ناقة النوع نافك كربحة ميا والله بالله تالله إن أنا كربحة هنا آخره ودري يا بنكر آخره عدو حق بالي سانو قبل بها استبدنا ذاك يكرب كاتبة ذاك القرآن ديوس لا يباتي ناقة النوع عصب نلاه ده نلاه مريو والله بالله تالله إنت كريب كسوس مايو ayaan waxaan weeyay saw daba qaadanay illa ay ka saarisay clipka clipka markay ka saarto ee umadu nasato markaas aan nasanay taro kale mabadeeyayba ana dad soo soo wa qoloma naagtu war waxay tahay waa sheeydaan ma garanaad ruuxad maxaad naga u deesan ee wuxuu leeyahay ma taqaan ee
وقلما وقلما شيكال لا بسعته وقلما يو ايو ستر اخو المسلم في الدنيا ستره الله عز وجل في الدنيا وحديث كاس ولا وانقات لكن ارنتن بهاشن كليب كريم ما مح موليدي منك سو دغاي با مسو ميلو ام مس ام معيدان ارق با قف كان ارق بسو تاغانت قف كان كليب كان ارق اي انو ان داوتيين دنبي كا شقيستيو بلغانت سو تاغ بين ار دغيستا الهي مدرسه وحنا مهسبا محن محيتي مسج محي وسقد ويان قبيله انو ماشي كا اخري ما قبيله السوق القريه والله تن مقعي الصومالي اي ديشي وتا غو هبلي فعلا وكا ماريا ما شاء الله مقعي الصومالي بي ديشي بي تري اي واي مغرانسا صومالي يي كراميده وي ديشي تن انا تاسو قلا ان الاسلام اوكي اي dad sharafti iyo karaamadii bay naga qaadabay tirinantaasuna waxay tirinantaasuna qoladeeda waxa weeye qoladeeda waxba in la sheego maaha laakiin wax weeye naagtaas karaamadii iyo hablihii bay sumcadii iyo karaamadii ka qaaday anaga hablahaana sharaftaydi ayay ku tumatay soo qortay waliisa minna bay soo qoreen dumar wallahi billahi talaa ku soo qoreen waliisa minna waliisa minna faysa minna bay soo qoreen anaga naagtan naga ma midaha ناكتر وان ناك لسبيان وحي تيب مقرن والله وحي تيب انو موغن قبيل كان نقدايا قبيل كاس مارت والقبيل دان مضا حايق ناكتر كمسيتو وهل قبرا سو مقرن حاد قبيل كسوغري حاد قبيل كسوغري ايه والله القبيل محاد كسوغري لا هبان كل اشي هذي بابا كراموسي يليبا والوحي تيب انو مقرن ما اريتريان با انو اريتريان الوش اقامة عالي ناكتر مو إريتريا ساعدة لقى بلاو سومالي بابا إريتريا وحنو شاقنا أسايسا فرقي بدحوينا إريتريا وحنو شاقنا إنو ناكتر ميليا هكا قبصدو ناكتر سوماليا ماها ماها ناك إسلام نمو دي وحنو كالي لمسي وكاس وكاس إيه الوحي تري لا تمثل هنوك مسالين ما نارق موليدو محاي ليدا هاي دي محاي ليدا وطاسي وطاسيك محاي ليدا مبالبنك حاكوم وغضيمك حاكوم وغضي ليدا إلهي سهدي وإريتريان إلهي سهدي يسقري على مدك دقي إلهي كم وشي سقري دسك والله ما شاء الله الله سهل ونيو دقا فرا الله إلهي بلاي الله إلهي ما قرني ما عند دقنا هنور دكتو سوماليا ماها وإريتريان إريتريا كتمت سومالي بقوي براتي وحوية سومالي إيك دسك حنا شيغنا مياد كفاني سمقار كفاني يجري إلا هذا ميوجرا قف كفاني يولي قبرنا نوار هيري بلا موا ama Soomaalida qof la muujira meesha ku jira soo qabsaha du jiro soo qabsaha du jiro qof ku faanayo le gabadhani waxa weeye waa Soomaaliyeed nin leh du jirana eeg balayga eeg eeg balayga eeg balayga nin leh du jiro gabadhani waa Soomaaliyeed waa Soomaaliyeed mid bay soo garacay mid bay soo garacay suga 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 ninkana malaa wuxuu leeyahay salaam aleekum salaam aleekum hello si hello hello waan ku maqlayaa bal codka kor u qasu codkaaga aan dalacayso hello hello waan maqlayaa walaal waan ka qaaday waan ka qaaday ma barnaamijka la socota new barnaamij baan hadba ku jiraa barnaamij baan ku jiraa inaad wax yar ka dib soo garaacdaa ayaa fiican siiido barnaamij baan ku jiraa wax yar ka dib محل لنا نبدي ذا. ور نبدي ذا بوح كده رم بنعاوة هي يا نبدي ذا كاسمحوها محسوبي هنا ذا محسوبي. والله ما أدري قصي سعيد وسعيدو هذا. بلين عفتي مركم برنامج كم حامك أيام كل صار دولا وأدي كل شيء والله هاي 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 بس باصتي بس باصتي thank you thank you thank you هاي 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 وأدي كل شيء والله كودها ناك تاني وإريتريان وحوي إريتريان كا وحصمية لكن حمدان إريتريان كا يقانا
anigu soomaali kuma sheegayo soomaad garan soomaali soomaali hadda naqsan imika soomaalinimada ka saaro eeg soomaalinimada hadda ka saaro maxaa ku doodaysaa inay soomaali si hadda naqsan eeg oo tan ninkana wuxuu leeyahay inuu haddaan shaashadaha kaa saarin eritreyaanay soomaali baad sheegatay watan eeg aniyar dadkiina la kusoo celin mardaba kusoo celmaayo iyo kusoo celmaayo gabadha ma naga daayeen iyo war waxan ma naga deysaan dhalinyaray idinkii baad dabiirkiina lacay waxa leeyahay dhalinyara waxan rabta gabadhana soo qabanaya dumarkii ah hagaagsan ama soo qabanaya gabadh meeshan aniga wax kale soo qorqoraysii waxa ma rabo gabadha waxa weeye dumarnimada u hadlaysa eele gabadhana sumcad bay naga dishay hablahaasan soo qabanaya soo qabsaadigu indhowronay waxaa laygu yihi Sweden bay joogtaa saan maqlay Sweden bay joogtaa baan maqlay okay waxaan soo qabanayaa ninkaan soo qabanaya nacasnimada ugu weyn wax kale maha waanaad adigii xumaantii iyo kala garan weydo iyo magaraansaaye iyo wixii wanaagsan aad kala garan weydo oo dadkii aad waxa xun iyo waxa wanaagsan u kala sheegi weydo waxa weeye nebigu salallahu calayhi wasalam dardaarankiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa ittaqu dunya waittaqu nisa adduunkana iska ilaaliya adduunyadii maxaa lagu sii xeedhiyey waittaqu nisa fitnatu nisa adduunkan dumar ayuunbaa waxa weye reer binu israiil maxaa halaagay waa dumar dumar ayaa halaagay taasoo midhan oo noocaas oo akbar sharmuuta ayaa halaagtaydii reer binu israiil wixii lagu halaagay wax kale maheen ina lilahi waina ilayhi raajicuun allah subxaana allah bay soo qortay asalaamu calaykum calaykum salaam maryah ma la socotaa dooda inaadeer waan la socdaa mawlidow ii waran caafimaadka hadda ka hor caafimaadna maahe ma gabadhan maxaad leedahay maxaa adigu aad leedahay dhaqanka noocaan maxaad ka leedahay inaadeer waxaa leehay gabadha ilaahay soo hadiyeeyo wallaahi waxaasi fanaannimo ma aha waa qashinnimo waa ma garanaysa fanaaniinta gabadha meel kaga dhacday kowdhe waana musiibo gabadh intaa leh soomaaliyado soomaali sheegoo fanaana sheeganaysa inay naasaheed intay soo qaawiso ay ma garanaysa ay clibka noocaasaa duubto inaadar dadka war inay u dhegayso adiga laftigaaga niyow dembiga qeyb baad ka leeday caawa ma garatay dee inaadeer haay maya adiga meel walba u yaalla waanu aragna waanu daawnay laakiin adiga intaad media soo fadhisay inaad gabadhi naaseed iyo dadkii daawasiyas ila gabadha ilaa arkaa ilaa arkaa niyo laftigaa dembi aad ku sugantay caawa ma garatay waxaa kaa hadlinaya ma si weyn su garanay okay bal waaye waan kaa qaatay nasiixadaasi ku soco dee maya inaadeer fanka maxaad ku micnayn kartaa fanku ma laab ladeer waxani kan waxaan fan warka waxaan waxaan fan lama yidhaaho waxaan waa fusqi waa nacalad bay gabadhu samaynaysaa ayo ma garanaa weliba waa fasahaad ummadda muslimsoomaalida loo ummadka muslimiinta loo soo diray laakiin iyo taa ilaahay ilaahay bay u taallaa laakiin adiga intaad leef soo gashay inaad tirahayd gabadhii daawada ay heblaayaasa adiga laftigaaga xadiis baad sheegaysa ma rogto lama satara muslima satara ulaama garatay adigii baa gabadhii ceebta qayb ka mid a walaal dhegeyso nin weynna waatay xasan daacdow waxa weeye dadka magaraansa in xumaanta looga digo oo magaraansa adiga laftaadu aad ka hadaso intaad lay soo fasho dotra war waxaanu dhaqan maaha eg waxaa jira eg dad waxaa jira xaqa u nusraynaya iyo dad magaraansa baadilka u nusraynaya soo ma garan adigu xaqa inaad dhexdhexaad ka noqoto maaha kowdhe ma inaadeer maya eg inaad munkarka iyo baadilka meesha waamaya inaad baadilka meesha laga badiya inaadeer maya inaad baadil ka hadashid aruga ku taagay oo ma garanaysa ay waxan in laga hadlo culimadu ka hadasho dhalinyar soomaalida ka hadasho toon taageersana ma garatay waaye hal mid waan ku fahmi xaggeed naga soo wacaysa malaysiyaad naga soo wacaysaa dhaqan xumadan facebooka ka socota iyo fitnadan maxaad ka leedahay maxaa fariinaad diraysa ma taageersantay waad maba taageersanid waad diidantay maxaad leedahay fariintaishe waan ku qaldamay waan ku qaldamay hal boqolkiiba waxaa laga yaabaa shanta boqol ama afarta boqol ay daawanaysa hal qof inuu ka taageersanya baa laga yaaba maanta markaa sababtaa darteed baan saa ku yiri nin weyne waa waradeero cidna ma taageersana ilaahi subxaana watacaala aad baan u murugooday
aniga laftiyeyga markii koobaad aan arkay waan yaalo waa subxaanallaysto carashaan waan garay sabay waxaan siri de fanaanadii mabahaba naagtan ilaa aan u fiirsado ma garatay way fariinta culimmada u diraysa waxay culimmo waxaan arkaynaa mooshinka xamar ka socda diidan walaayaan madaxweynaan mooshin lagu qaadin ayna culimmaa ayuha culimmaa culimmadu maaday wallaahi numtum inaadaro taas waxaa leeyahay culimmadu maya laydiin soo diray maya taa culimmadu waxaan rabaa in culimmadu waxaan ka codsay inay ka hadasho oo dhalinyar soomaalidu ka hadasho oo taageer la taageerin oo fahasada la dhegaysanin oo gabadhan ma garanaysaa ilaahay horta dee horta anu ma odhan karo waa gaal laakiin waxaan aaminsan waxaan ilaahay uga beriya horta inay ilaahay u toobo keento gabadhaasi kulli wayna daawanaysaa ama way arki doontaa insha allahu tacaala waayo waxay samaysa waa waxyaala mucjiso ilaahay subxaana watacaala uu musiibo rabaani ku keeni kara ma garata marka iyadana waxaa leeyahay ilaahay u tooba keen dhalinyar soomaaliya hablaha soomaalida waxaa leeyahy waxay ah daawanina naagtani fanaanad ma wax qashinoo fushxay samaynaysa dee wax diinta islaam ka baxsan oo fanaannimada ka baxsan berigii hore kuwii jeegada xirinaya qadaadka xirinaya waan ku haysanay naag intay soo xidhatay dee horta wax caalamka lagu arkaba maaha mawlidii kowdhe waad mahadsantay aad baad mahadsantay xaaj waqtigoo yar marka inaadar laakiin adig baa kaa codsay laakiin dadka haddaa usiin oo odhan laftigaaga okay maxaad ku daraysa adugu halow calaykum salaam walaal gabadh soomaaliyeed soo ma tihid arrintan saad u aragtaa social media la dhex marisanayo iyo clipkan aadka u fawaaxishka wallaahi walaal arrintan waxaan u arkaa arrin khaldan baan u arkaa gabadhan ilaahay waxaan leeyahay soo hadeeya gabadhan gabadh soomaaliyeed weeye gabdhaha soomaaliyeed ka mid ah oo fanka yani meel wanaagsan kaga jirtay laakiin fankii dadka soomaaliyeed ee fanaaniinta ah sharaftoodii bay meel kaga dhacday baan leeyahay iyo soomaaliya oo dhan arrintan ma ka mudaharadaysan maadaama dumar tihiin mise waxa weeye arrintan waxa weeye idinka hal qof oo gabadho ka hadlay ma jira arrintan hal inan baan arkay imika ka hadashay waana mahadsantay inantaasi waa ka mudaharaadaynaa walaal waana gabadhan lafteeda taa yii socota anagoo kale ha weeye haye waan gartay marka gabadha waa loo ducaynayaa ilaahay inay ilaahay ay u toobad keento ayaan lehnay walaasheena dadna maqlayso ilaahaaga ka cabso berri waa la dhimanayaa adduunyada laguma maarayo jidhkaaga asturo haddaad heesayso xitaa jidhkaaga iska asturo waan gartay aad baa mahadsantay thank you haye sheekh halow ma ku jirtaa khadka waana soomaaliyeed waxa weeye ilaahay subxana watacaalana waxa weye ku xidhan oo aaminsan in adduunka ilaahay tantaroolo qofkii xusho sameeyana maanta xushadu si waagi hore maaha haddii qofku uu sameeyo wax fawaaxish ah oo dembi ah hal sakiin ay u gaaraysaa malaayiin qof oo dhaafa caalamka jooga gabad kaasi aadan waxa weye dee diinta waxay ka tiri waa dhigtaa ee mushiikh waa tahay waxaan leeyahay walaalay inta aadan yaaniga ilaahay aradiisa aysan kugu dhicin oo aadan noqon kuwii la yiri yowma qiyaamaha
واد ما صرت جزاك الله خير جزاك الله أدو ما صرت هلو ما مغلي سادو هلو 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 ما مغلي وكم مغلي يا ولال وكم مغلي يا ولال برامج كم الله سبحانه وتعالى سادو أرك تعرف أنك ماذا فيه ولال سفيع يكبرن شركة ولال walaalow aad iyo aad baan ugu xumahay aad iyo aad baan ugu xumahay waxaan ku faraxsanahay maahan hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclaystay in ummada Soomaaliyeed ay gabadhaas u duceeyaan si ay uga toobad keento dembiga ay gashay si Ilaahay uga cafiyo dembiga ay gashay iyo ceebta ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed Thank you. Dadka waxa weey waqti ma hayno. Dadku waqti ma hayno. Qofkii aan siiyo hal mar waa inuu ka dagameeyo ma garatan. Waxa soo qabanaya hawaki ma soo qabanaya. Ruuxan fannaaniin ma waxaanu kala fan ma hadar. Fan ma YouTube ka laga daamun way. Qiilba waxa uga dhigaysan ya. wallahi bilo tallahi rag waweyn oo xoola aba waxa ku sheekeynay kor dadka xataa ka xishoon maayaan dadka aqaligooda caayaan youtube ka laga daawan waayo gabadh waxay sameeyneysa subscribe si ay u hesho hadii ay markay cod ama wax kale ku keenay weeydo deeda waxa weeye deesay ay ku heliso garmaynaano say ku heliso bal doontaadu ku soo qoreysa guul ka waran guul guul afro ara dera anay soo qaawiday doqonay wallahi ina habeenna jiraado taa xamdow ugu qorantay oradoodna deeyay soo sameey waxa soo sameeyay guul guul taasay guushi gaarisa ma waxay guushi gaarisa waxa wayanad waxa wayanad dalayo doqonay guul guul bas kulayda na wax guusha layda iyo waxaan i guul diraad kale qoon baad gabadhay meesha ka bax dad de gabadha hadaan nin de magaceedaysita oo nin de garansa iska dhigaya gabadh aanad ahayn wallahi xoola xoolo nima xoolaat marka xoolo xoola waxuma dhanti gabadhan soo qabay oo ka habli wanaagsanaa ee Soomaaliyeed sida fiican u hadlay waxaan kale assalaamu alaykum السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته برامج ورحمه الله وبركاته وان لا سعدا waxaa lagu hadlay gabadh walaashayd ah Soomaaliyeed isku sheegayso oo muslimada tahay oo xijaabkii ku walaashama maya muslimada ahayd hadda iyay shaydaanka raacmaahin gabadh muslimad ku dhalatay waa diinka muslimina ay ku dhalatay hadiyada rufyaanimo isku qaawisay ilaaha soo toosi waxaan dhihi lahaa aan ugu digi lahaa maanta dad aniga hadalkayga ma qashay bari hadalkayga ma maqli doonto waxa waa meeda dad ku xigo kafantiyaas ilaahi subhanahu wa ta'ala subscribe hunkiisa ina waxas loo sameeyo ma aha sharafta muslimnimada dib ugu dhacday sharafta soomaalnimada dib ugu dhacday wallahi oo bilaa arantaas iyo videogaas markii whatsapp igu soo gaaray aad iyo aad ugu xumaaday waxa waa aniga dadka heesaa zaaid dhageysada ma ii laakiin WhatsApp-ka igu soo imaaday walaalayaal waa idan baryaaya jirkiina hala asturo jirka hala asturo wallahi jirkaas markii oo qiyaamo la gaaro wuu hadli doonaa wallahi wuu hadli doonaa wixii ka sameeyneysa dhan uu sheegaya yaa ilaahay halaga baqo abaa jirkaaga asturo hadii codkaaga ka heli wayseed hadii support codkaaga ka heli wayseed oo heesa aad qaadays ka heli wayse wallahi wixii kala aad sameeyseed naarad ka qaadaysa ee tan way u dhamaatay
وان قرتي ما شاء الله قولها في عمباتي مسلمة وان قرتي ما شاء الله قولها في عمباتي مسلمة هل لي قسك دمك تتاقير ايضا حمد قسك دمك تتاقير ايضا حمد ما يكاثر تتاقير لما معها وحاوى الشيطان كاس صعب لو قرعها صومها ولا شاد مركو ميل كقاون اتركتي انا غور صوماليات او صومالي مسكو شيغا او مسلمي مسكو شيغا حدي مالنتان ايتو انا قاون اي اركتد او دهد مسلمي اهي جيركا حافا با استرا ديدي ده اجرا الهي كاسينا لكن هدي صعب اي قدرتي اني وها املينا ميسا قاون ان سفي عن اسكو قاويو او نمن كن اي اركان شرف حمات ايمانه ميسا ani goy mikanna ayan garan kala bixi kara ani goy mikanna ayan garan kala ayan garan kala saari ayan garan kala saari waxa wax saari maya ninta aneeda finaali ma aha meesh uu alla subhanahu wa ta'ala u waday tageysa waxaan soomaalilima ma aha muslimlima ma aha ya sharafteey meel ugu dhacday diintay meel ugu dhacday ilaahay subhanahu wa ta'ala ka xabsa muslimada diinta aad ku dhalatay sharaf ee meeshaasayto kalbka daadi soo dumtay intii daawatay ilaahay dambigiis allah ka daay walaalay macaanay iska tirtir heesta soo bedela dadrintii laakiin kalbkaana jirkaaga qaawan oo awradaada banaanka soo dhigtay nimanku ku raaxaysanay wixii qurunka ah ka daadana waxas waa qurun qabriga loo socdaa oo nuuray oo mugdi ah walaalay oo bilaay walaalay macaanay iskaaga tirtir kalbkaas dad adiga walaalaha muslimada oo hadalkeeda maqli lahayd ما شاء الله ما شاء الله قولها في عمبات ما شاء الله ما شاء الله قولها في عمبات هاي jirkeeday qaabisay aan xijaabkay tuurtay waxa horta qalbiga ay dhaawacay aniga gabadh halkana taageerayso leh marka waxaan dhihi lahaa naagaha iyaga taageerayeen iyo wallahi oo bilaahi may wax ilaahay horta ka caroonaa inaad samaysid ma aha aftiinka rabbi subxaanahu wa ta'aala ku keenay aduunka nobody is perfect america wuxuu dhahay qof oo maanta aniga dambi kuma dhacay wax ma sameynay dhahay ma jirto laakiin waxaan islaamaa marka adiga wax aad samaysid masqadaad ku darso waxaad dhihi lahayd kan maxaa igu soo gaari doon maalinta laakiin lacag oo beri aduunka ugu tabaysid inaad wax kasta aad ka samaysid ma aha inaad ka samaysid ma aha wax walba aduunkana ugu tegaysaa maalkan adiga hadda suubinaysid subscribe baan ku helayaa heesahan fanaanimada codaa igu soo gaarayo maalaan ku sameynaa aad dhays wallaahi oo billaahi oo tila isink ilaahayaa ku dhaarte aduunkaad ugu tegaysaa nuurkan maasha allah maasha allah maasha allah sax waan garsa maasha allah maasha allah maasha allah sax marka waxaan dhihi lahaa walaalaha muslimiinta heesa ma la diidan ilaahay heesta horta qaar kuma filanin laakiin waa la heesaa wax ibni aadanka cuncuno haddii bartaa la dhe ma daayni karo waxaa waaye naftiisaa ku badbaadinoyo marka adiga maadaama adiga heesaysa laakiin waxaa la jeclaan lahaa inaad adiga jirkaada aad isturtid walaalkaa hadduu ku arka may way heesaysaa laakiin jirkeeda wuu asturan yahay maashaa una fanaaniin fara badanaa arki jirnay laakiin fanaaniyaasha qaar hadda imaanooyin badna waxaa waaye qamaarkaa la tuurayaa xijaabkaa la sii tuuraa waxaa waaye anaaga ka qurux badan waaye fanaatikoodii 1991-kii heesi jirtay anaa ka qurux badan waaye war jirkaaga aad qaabisay qurux ma aha waxaas waan gartay waan gartay sax dumarkan jir kusoo batay fanka waxa weeye dumarkii hore sameeyeen maya kaas fan ma aha maya dumar way heesi jireen intii maryan mursal iyo dhan waa lasoo heesi jiray bo waa taqaanta adigii dadkaas dhan waaweyn ku waaye laakiin hadda dhallinyarteen ay heesooyin maya may tu hadda waxaan arkay oo bii dhaxdiisku heesayso ma ogi ani waxaa dhehe iyo gambarkoo heysata ani waxaa dhehe subxaana allah maxaa waaye waxaan dhar nabay wadataa surwaal nabaa ugu jiro shaati nabaa ugu jiro ani waa wakayaa gabadhaasdaa laakiin dad badanaa waxaa waaye fank waayo haleeyeenba
لكن waxaan dhihi lahaa gabadha walaashay dadad kalibkan ku soo gaar ilaahay ka bax sharafta muslimnimada xalaali sharafta soomaalinimada xalaali ee tirtir fiidiyogaas aad diyaad baa maasinta muslimo aad gabadha sharaf laatay insha allah ma sha allah gabadha soo kala muslima ugu qoran ma sha allah dumarkaas soo kala loo baahin warbal waxan xawayaan kan xawayaan ku dhalay eega war ma orgiye riba halkan uu mid walba aa iblaaya san soo smays dad baba kiliib kan qaatay facebookyada soo dhigtay dhamaan dadkay meesha facebook ay ugu jiraan ee kiliibka naagta soo qaatay blog u diyaar garoob marka meeshan ka baxo blog baa u diyaar garoobaysa kolbanaag waxaanu af weyn oo nacaso sans lalaba ayaad nagu soo taagaraysa anaga miya war waxa weeye hablaha sharafta leh karaamada leh soomaaliyeed waxaan ina samaynaysa markiis way xishoonayaan فإن لم تستحي فاسرع ما شئت من النبي صلى الله عليه وسلم حتى أنا الحشون واحد دون تصمين حديث كمان كده ده مغليس شيخ الشيخي من رأى منكم منكرا فليغير بيدي قعنتي سو حكا قبطه فإن لم يستدع فبلسانه فإن لم يستدع فبقلبه وهذا أضعف من الإيمان وذلك أضعف من وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم روايته وهذا أضعف من الإيمان كاسة إيمان كأوهو سيسا adigu markaa maxaad qaban kartaa facebook baad isticmaalaysaa naagtan oo kale lagu soo taagaray waad ka saari kartaa qofkii soo share gareystay ama bartiisa soo dhigay xishoon waayay ayaa waxaad leedahay waa riyaha hebelow war waxaas ka saarniyo waa daqan xuntay intaasaad qaban kartaa soomaad garan een lagaana saamixi maayo adigu haddaad gabadhan sii intishaar ku sii samayso sii faafiso lagaa saamixi maayo gabadhan ma koonfur bay ka timid waqooyi bay ka timid ma reer Puntland ba ma reer Hebel ba ma reer Khatuma waxa ka hadlimay naagta xun cid ma laha naagta anigu oromo aan ku sheegay waa oromo saacadda laga bilaabo oromo waa hablaha Soomaaliyeed qaaliga ku sheegay inta naagtan san isul xuluu haysa ee migrants ay candada dhulka soo dhigtay ama waxa isku soo durto ama migrants ay ceeg soo gashato we don't care ma garan nin waxa u baahan ma jirto nin caadi oo sharaf leh waxa u baahan ma jirto xaqoon ma hadda saas ma من عصا وحنا كيلا يا دركت بقول 90% رج وحا كما يلان حتى نك والله بلو ترى شرفنا قبل دكو يلمي سدي ما قرات حتى نك تعلان ما جرت روح ان بابليك وشي سي بابليك تويلت وين و بابليك تويلت با و سوري ددوين هو دنگلان وين و سوري ددوين هو دنگلان بينك تمونس دات كما جرا وحا رج ما جرا ما انت لا اهل كودي دي فاملي كودي اي كسو جيدي دا كراين وي اوين وي اوين والله ادو هاد دك والله كلا كعي iyo waa loo qarxiyey yaa halkan adigu oodanina kasoo taageer adoo ninaa meeshan kasoo taageeraysa deeqa maxaa lagu leeyay deeq deeq war magacan deeqa laga bedelayaa naagtan waa shaydaamad weyn naagtan noocaasa inaad taageerto lagugu agaarkaaba qaladaba soomaad garan haddii aanad naagtan xumaanteeda ka hadlayno aanad dadka ugu digin dee iska aamus fa in lam tastaxiya fasnac maashiita xishoodku aamus maa xishoodku ka midi haddaad xishoon weydo iska aamus waxaan oo kale iska aamus haddaad xushon weydo waxaad doonto samee baa lagu yihi man kaana yuumin billaahi wal yawm alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut inaad khayr ka hadasho oo dhiga ka hadasho inaad ka amusto wax ka dhacay ma jirto gabadhan soo qabtay shugul wallahi in meesha ay ku jirtay ka daawanay gabadhan gabadh qabiyaad ku ugu hiilnaysa ma jirto wii jira dad laga aqli badan sida carab oo kale dad laga aqli badan baa jira facebook dadan aqli badan lahayn baa jira laga aqli badan oo dadka laga cabbi badan loo yaqaana oo mental handicap very stupid soo dhow asalaamu calaykum waalaykum salaam ragga sidoo kale ma tan fasad ka ay dulliga afka weyn sidoo ragga wallahi waa mucjiso kuule laakiin aniga inay caafimaad qabto uma qabo waa inay waalanta u qaba ilaa qof caafimaad qaba waxaan sameyn lahayn ya inay waalanta u qaba qof caafimaad qaba waxaan ma sameeyeen walaalo karanayso caafimaad caafimaad keda dhiman way macna way bogtaa qoftan ilaahay caafiyo ilaahayna soo hadiyeeyo walaaladu waxa ay jirtaa miyad dhaqtar miyuu soo qoro miyay waalanti baa leh ma saa saa leh yaa kasoo dooday waxa uu waantana qof caafimaad qaba waxa ma sameeyo walaal qof xanuunsan baa waxan sameeyay dhimirka la aleen qof caafimaad qaba isma qaabiyo waa gartay een maxaa marka naagta noocaan maxay hay waxa ku faa'iideysaa waxaan kala talin lahaa gabadheen Soomaali weeye marka inay Ilaahay ka baqdo rabbigeeda u toobato gabadhan ina ma inay yar baa miso waa
قبل داوين تهلك وما قوين لكن سبحان الله اف وين ويبا إذا إلهي قفكو بعض يا بعد وقف كان بعض بي نقطة خلاص ويبا خبجو مارك أبنك أنا هدان دربان كسي دبط كلمة وراء أسي بادي ودم دائرة دم دي جيبت عملي صح لكن ووحان كوار حماني دمانتين أنا قبلنا نهاي دمير بانلاي نهاي مارك دمير كي دني مادي دين تدي ميلو قد عضا مارك إلهي سو هدية يالي نهاي مارك دم دي بي قد عضا إلهي كسو هدية يو هدى إما قليسانة ولا شيء مسجل سواليات ولا روحان كوران لها دمانت واد ديو واد نفسان إيسا واد إنها إي شيك نوش هاي واد حد ليسا لكن مالين باعد جرتو جرك أغو دقائقينين آدن نفسانينين آدن قاجونين آدن وحن عونيكرين مركا إلهي كؤون سبحانه وتعالى أضو حب يبيئة كاردق قف النولو إنا تستوق قادتو كو بارسيي وإنا تطوبت كينتا أو ديهي كبقضا قبل آد دين تترو قرنشا تاي سايقا كموغتا وانقر ما هي وانا ذا دكتور نصيحة هذه روحه ويني وحن اسكدلت قريسو إلهي سبحانه وتعالى أطوبت كنتو إلى قفكم ركوا إلهي كعشورة ولا كعشونة أو منا إسلامي ما بكعشونة يعني قفك إلهي بكعشورة مقضي هذا ما كعشونة ميت بوا بسوق الوافر تجير ورافر تجير ما هاتو أما كنت تجير هاتي قبلنا نوا وقبل وي تذكر فيسبوك ولا ولا لك نيو حن فيسبوك وعبر وين ما برات ما هذين انت بنفسك وحنا لها رمبر وتروش ني فرتجير شنو يا فرتجير مي يرت مركا وانت النبي نبي رساله ما شاء الله شو وجهي لما بلغ عمره 40 سنه قف قفرت السنه هذو قاعده هذا بتصير يا فرتن بس وقرتي قبل لي شنو يا فرتن جرتي ما عمري يد هذا الى امد النبي كل ما بين 60 و 80 غيرك وهذا العام يعني هذا الكذب عبد حمدي ناك تحمد لها يقول يو waxay soo qoreysay war qof waxa dibsataa lugu hadaad afkaaga xataa aad ku dibsan weeyay qalbiga ka dibso yani qofku xumaanta in guul lagu qoreysay naagta xamdi soo qoreysay guul soo qoreysay walaal way qaldan tahay idan qofka waxaad ka dibsato waa inaad xataa niyad ka dibsataa kan calada qofka hadaad aragto inuu qalbku soo lagu mabdi xamdi ugu qorantay meeshan guul heblaaya kale waad duqan weyn washi sekri وقف مقرنسة فولشة وقفت وضلك على عقل بذي يذل لفت يضلك على عقل بذي وضد النوى كسعة وانا لك يا نوى حمد جد حمد إلهي كبدك وحضر حضر بيدام الضغط كل يد واحد ربطين هذا كليب كلاس وضبطين كسعة أي أسفي الله ونعمله فيه إلهي سوى هدية ولا المعادة والسلامة ومدى صومالية محلية وحنا إسكد ليد قرية قفكي هستا قفكي هستو إنو إسكد ليد قرية أو إلهي أبري الله سوى هدية أيانا نحد أي مقليس ولا مانت وقد يبري وآخره إلهي جاء أطه وبتكين سبحانه وتعالى حديث الرب ولا ضلن حتى يعني إيه البلادة أكيد قفوا دو باجرة هاي دريمية بالماشي قولا والله هدويل هذا الشيء هدويل هدو لده شيء هديس قده وين حتى إنو إزدروبك سيقنا إلا الرق أساقي سماء أكفري سنكره أرد بالله تتيقى ونيد باقول الله إلا الليت كان بالله هيا صوما أولا إنما دو درق لما كفتمي كرام قبرنا لما سبحان الله ما كنا سهدي ولا الوا نبدأ كشتاله عفوا وحنا صنع سان قباني قفيو وحنا صنعي أما الشيطان نمي كجار الشيطان كأبو سمي أنا ورث الصومالي قفل بوا حنا صنع يبات هذا أوكي بالواي واي ولا الواي أكثر من ما قفته واي وصامي وصامي وحنا صنع سعيو يدخل الدوين بوا سعودي توين باو سعودي بقى نغا كين قوانيس والله بالله تالله هدار الميشن كسارين الا وي قمو سعونيا وعدي قمو سعونيا وي كان بلا عمرك مركا نكا كسو دباح اللي ميشن كسو هلا استقام وحاوي وحاوي الدين كباح وين سو ماد مغلي جري خارج مخرج من الله دين توقف كاسكو باح ناكتا نوع عاسا اسي بابليغا اك فيديو ما لغو قادي ميال قبردان لغو قادي وحا ميال اسي قرادة ميال لغو صوت دوبي سو مالي ii sheega bal wakaas waan ku soo qabsanay si ku soo qabanay gabadhan waxaan miyaa lagu gaaday waxaan maqalad bay haayeen gabadha muslima ma sha Allah waxa habli ficilaad oo kwa ii shukriyo shukri shankaran wataas gabadha fiican weyn ma sha Allah sawna soo hadlash raaniyan soo qabanay ardu markan soo qaban ragow kaadi ragow maxaa ka hadlaysan adigu ragow idinkii waxa la leeyahay waxaan jecish toqon miiran ba meelaha ku qoraya iska bulay mid banner keen kasoo qoray iska bulad maxaad ugu diidays waxa lagu guuri daayay inta soo bal guuri som deya som tan nag lahayn som de saasi diintu kugu tagay salaam aleekum waxna arkoonay
عروس البرية سوري ولا رانيا قالي سات حي ولا لا تيار هنا قرن ماي رانيا قالي فساد كفيسبوك صعلا كيف ترى وان في عارف نفر فرتين هذا وانا وحن وان اركي وان يابي ناكتن يعني جا وحويان وحن اي وضرتا مشكلة دعوه أنا ماشى كوه دو حياته هاي نعكتني وحى سواص مستناسع الصب بقرت محي وحين سبحان الله وحن محي سكرت مركو ورسا وح نعكت وحى سواص مستناسع سيلكونا ناسا سيلكون كوحويان طمرك استعماله مثلا نعكت مركى المرض شو ناس كده عقلته أي تذكر عطان كاي عرفتها أو بدن وحاس استعماله أي استعماله أما جواده مركى ميسان بدن كده عق يعني قو ناس كم أرتن اللي هو برور ماشى كتير برورتي وراعة مركز أخرى نويك الشدار مكتئ نعرف إن أنت أكو في المانت اللي أكو ستيكس كده وحاسك سيليكون سيليكون ما أنا هاي تي سيليكها سيليكون كي عريها بريتو بيقولين شري سيليكون سيليكون وحويان سيليكون وحويان وحسن كري وحلاقس وحسيلو وحويان وصومارد لما صعدت ما تقانو لكن ذكر قربها كنوا البيغانا سيليكون وحويان وحويان وما دق ما ركتي الناس كل قليو habarta hadii habar weyn ahayd haday gabar yar ahayd ba maarta isticmaalaan dadka cadaanka iyo sida carabto kaleeto iyo naaga haday ilbaxayo sida naagtaas oo kaleeto ma garatay subhanallah qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un subhanallah iyadan billahi hatil silicon wallahi billahi caawayko way ka wiliga ma maqal inta noola silicon ma maqlan laano ma taqaanid ma maqlan laano ma taqaanid oo soomaalidu ma yaqaanin yani soomaalidu badankeedu ma yaqaanin marka silicon kaas waxa weyn soomaalidu ma yaqaanin iyaduna way soo sameysatay lacag badan marka gashay 2500 3000 suuq kala fiican yahay baa khaatiirta loogu ba waxa jira dhakhaatiir dhan oo mustashfiyaad dhan oo u furan yahay hadana ka wadanka ku noolay mustashfiyaad dhan baa waa la yaqaanay ayuu isaga furan yahay oo maartay waxa dumarka u sameeyay dumarka ama gabar yar ahaato ayadana iska markaas haweysanay sanayso ama midna iska dhaca ahaato ama habar ma aragtay weyn oo markaas ma aragtay da weyn noqotay ahaato ama naag ilmo dhashay oo ama mid baruurta waxaas u gashadaan ma garanaysa wallahi habla badan iyo dad badan oo waxan aad u yaqaan waxay ku leeyin waxaas mawlida way jiraan ba imika waaba lagu marxaato faraya silicon kaas waa jira waliga ma aanu aqaan silicon dadkan wax weydan waxaalo silicon aanu waan aqaana waxa weeyaan wixii dadka ma artay qofka markuu qurbo wax badan joogeyna waxyaalo badan oo wadankii aan ka jirin buu arkayaa intaas ma garanaysa marka anaga agtiyadu baa dhaqtarka dumarka baan walba dumar waxaan arkaa sii galay dhaqtarkaas oo tagay internetka xataa markaad ku jirtid isagoo la xayeysiinaya mar marka luqa ajnabi wax daawanaysid kuu soo baxaya marka gabadha silicon bay samaysatay silicon kaas ay samaysateen lacag baa kaga baxday day lacag kaga baxdayna silikoonku marka la dhiganayo waxyari maqal aan halka ka dhameystay in yari maqal aniga aniga gabadhan fiiri walaalo fiiri silikoonka daas samaysato ya ay kusoo waxaan waxro ma sharxayna soo silikoon yani horta marka ugu horeeyay qodobka ugu horeeyay oo gabadha isku soo qaawisay baa rabaa dadka inaan fahasiyo okay sax okay yaniga naagtani waxay la tartamaysaa macnaheeda naaga kale oo fanaaniina aniga waa idinka qurux badnahay waa idinka naasa qurux badna ayada waxay moodaysaa yaniga macnaha dadka badankood ma fahansana soomaalida inaan la fahmayn qodobka koobaad waa taas talabaadna waxa weeyaan yani iyada oo gacanteeda halkaas sii gelinaysa caloosha miyi ahayd meel daran haddana dhinaceeda leefaysa anu horta waxa weeyaan haday walaashay tahayna taasan waa gowricilaa xaqiiqatan la'anno wax haraana oo ilaahay iyo diintiisu ka soo horjeeday ku dhaqantay waa sino yacni wax sino abay samaysatay gabadhaasi ma garanaysa waxay macnaha u dan lahayd waxa weeyaan iyadu silicon kaas oo samaysto meelaha laakiin inay saas samayso wallahi waa wax aad aan ugu xumaaday aad iyo waxaan ka sarba laga qaadaa ka sarba ka qaadaysa hadii may kasar lagama qaado waxba lagama qaado 10 sano ilaa iyo 20 sano qofka mar qof walba waxa weeye ilaa 10 sano uu qofku ku jiraa ka badan waa laga bedelaa mid kale loo galiya laakiin dhibaatadu waxay tahay haddu ina raaniye qaali yahay si dhiri gelin waxaan waxa tiraa kansar baa laga qaadaa dhe san dadka loo qaldin waa bish weyn riyalad dibaan kaalay yani gabadhan waxay sameynaysaa waxa weeye inay xayeysiiso jirkeeda ay waliba ma arkin qaar kale soo saartay حديث بنكو شيغي وحو النبي صلى الله عليه وسلم من قشنا فليس منا قفك قش نقص ميا نقام مدها ومد النبي محمد كام مدها قبرنا سيليكون قشتا ومد النبي محمد كام مدها سيليكون قبرنا قشتا ومد النبي كام مدها واي قش بي لسمي نين رجي قل ديسا
ومسكينه وحن سو إيجاريو سدريني ومسكين دي وين ما يعرف ما يعرف سيليكون ما يعرف هذا عريان ما قرنيو عريان هو very chemical عرياش الله يراه هاي هالا تشينيس كمركا كيمستري قال اللي قرنيو بريد تبلغ الجروب سينك هالك ها سيليكون وين قلدت كي قلدة ساي عندك حتى ما تصير سنة قلدة ساي يعني قصيرك سيليكون بيجي وده استعماشي معنا أنا وحوي أن سيليكون كذا سيحيسين إذا ما قرنا إسا إلا الدعوة ذي ربطها يوم يعني قد دعوة شذا العقبة ذن وحوي مركو قفك أما يوتيوب لي أما وقفك لو كقاطي وحري إذا مركو وحي رت هاي تقبل معنا وحتي العقدي كبح ذيني سوء لسه مركو وح نور الجينة يا كل اللي بوحوي وحاس ووحدين كبح أو وحوي يعني واحد يسمي سيليكون كم مبقى لكن حركات كريس مينز وحركات قف مسلم كم رقمه قف إسلام أو وحاس ما كم رقمه ما قرأتي بين آدم دين أنا وحنا ملاين يا قف بملا نم إلا شيء كستخير هذا إيه صوت وضوء إيه صوت وضوء وحول إسكوسو توستوسيان وملاين لكن يدو ساس أسو تاجن أي ساس سمايس تاس أنا وحنا ملاين ما خمر بيع بسنة إذا ما حشيشة مركز هدي أنت هدي أي بدأ أي كنت تلاقي شيء إني سمايس مركزنا يعني الناس إذا نسوق أو صورت معناه وحويا دمر بيوقف عن سا دمر كوحس ويا كان وسوقف عن يعني كها يعني دمر بيوقف عن سا وأنا وحي صو مارتي العك قصو بحوي هوس وركا هوس طبعا وحوي سكرك ناس كهوس أنت لقى تشوح حدنا عاص هوس مالير أنت لقى تشوح أي واحد لقينا أي واحد سيليكون كأهو فديه سيدا سيدا فرد كاس عمل ما قرأت أي إذا روح هكشك هكشك يقدا والله بالله و سبحان الله سبحان الله عيادا بالله عيادا بالله عيادا بالله عيادا بالله ها مرك هالوقوع هالوقوع والله بالله وحويان قبيلك سجدة عبسي وحويان وحي عبسي ولا لهد وحي عبسي هالوقوع ناقطة سيليكون بس بس سيليكون كإنترنت كلا صباح صورة لقط هذه كوكو أفر ناقطة ما يدينكوا عبايه يا رجال إحنا كم مدري كرنا برا وده ما أستجوب كم مدري كرنا واحد صمي صار سيليكون كات ده سوق عدم الناسية واحد يسكت رجية مركا أرتوحين لو فهمي ما لين دم واحد مصر ما ينسو والله أنا إذا كبلن قاضي ما لين دم مصر ما ينسو واحد أنا ما أقول سيليكون هذا ما فهمي إنه يو والبا كالسيوم يو مقرنس أيرونيك واحد ما فهمي إنه دمر خا قرنا يا دمر خسيب ببلك واحد وغالدان أنا أقول سيليكون بيكشتيو أروي الله هذا والله يابنا سيليكون تاتي صار عريان وقاني سيليكون وقعت كوسة على سيليكون وقعت بالعادة وده حفظه كقر واحد كقر تاب جوجلها جوجلها مرة كقر ترى ميراث صور هذا تك وكوسة بحياة سيليكون بشيء يا سيليكون ولا الوحوي يعني وواحد خاطير صار حياة محاتين يدك محاتين يدك هو ريو هذا محات ميادنا نايم بسوي حلا تعذونا مخنود بات ما أروي لاي إيش أقولي مخنود سيليكون ونعني سوغري ونم باتيس ادو سوغرتا سيليكون ادو سيليكون ميدا حاتا غبر باكا ليس سيليكون يو فرسموينكا سوغري ادو مكان نم باتي نم باتي مخنونتي نشرف لاتاي سكيلالي تشيك ميدا تامير تار سيليكون انا قبا دي اكس بلين قرين سا سيليكون ما يا سوغر نسوغر السوق وسي أنا ومعنا ذي وان فانسنا يعني أنا ومعنا لما فانسنا ورت مد ويبي السوق وسي أوكي لكن يعني حركات كلا سمايص صي سمايص حركات كلا أو يعني حارانة حركات كسمين سأنا كل فيديو كان أركي دينا عن إشكال في ليفيس وأنا كاسان ليا ومد أنا حتى وانا يكري ويا هو بنكم أنت كي بحيو واسكر اللي ذا مركبة وناق وارن ناظر وحوي ناق تو ناق عادي ما عن سيركون كان حيسين والله والله بالله واهو قامت الساعة قامت الساعة ساعدي واك ساعدي وتجري اقتربت الساعة اقتربت الساعة وانشق القمر وحلق إلى هيش يا والله وحوى يا ساعدي بسود قد قرب قد وقد وحرف تحقيق ويسود ويسلف سامر طب وحي سوق قريان فيفا فيفا ضيق وحوى يا متغانا وحي سوق قريان وح انت اذا كل راعسنا وحي وان ما عرفت رت السنه انه سو سميصو والله هلكان نيمبا كسو قري نيمكا وحا سوق قري وحي ربا ناقت ان السنه سو سميص ما ولبا كو كدوان سو سيغنا ما عرفت بلايا اسكغا وروحاس نيو يا يا لا بقنات لو كنكر لها كبير قبلنا وا قبل وين مال القبيل سام مقلي يا كراعسن وا كراعسن ما جيران يا كراعسن وا سدان و سوور كجيده
وين سوجها نينك محا نينك بول شير باتال قريه يدادن مارتي اما يقول راعما إدافوريا واسخي وحنكا ورناكتن فيديوغن هورتا كان يهيسي سي ماشي سرو روحا يسو I don't know لا هورتا بالفيديوغن ماشي اي تشيف تلي شعر كعادك الشنطة هاي خاصة نقو حانوما لي يقف يقف خاصة يدو اي واحد كده حياة ونينك يدي بلايك تيني ادوبيسي موغي ورو أبسلوت قف عقلي يساقوا واحد عدي ماشن كأيك تاي واكن عدك هذا اللي يصير يا بل سوى الله يخرب بيتك الله ما يكامر دك وقاوة هوا عركام بي نعم حاكو قبطة وحن سيليكون حارك وقود عم سيليكون بابا كان ها وكا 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 سو كما ها وكا وحل ترى دقيسو كبدو مركي واخا كلا كخشون ويدو كبدو مركي واخا كلا كخشون ويدو waxay ka xishootaa yaaniga waxa weeyaan dhabarkeed dhabarkeed waxa la dhahay yaaniga walaalkeed hooy aabeed yaaniga bay xataa maqaaxiyaha balan shaah ka caban ay u dhaafta marka tan xataa maqaaxiyaha shaah ka caban aabood yaabeed iyo walaalkeed tan uma dhaafin fadeexad baad uun ku reebtay naagtay waa naag inkaar ku dhacday naagta lagu faafo aliira naagtan sirkoon iyo balaayada isticmaashay waxaan adib geeyayso nagada inkaar ku dhacday marka lagu faamo wallahi meesha wax waxdaba mardam isma soo qaawanayso waxaan idin sheegaya hadii sirteeda fashilanto habeen walba laga soo hadlo naagtan sirkoonka gashan wallahi billahi tallahi habeen dambe iyadoo meelahan asaga qaawan lama arkayo waxaan filinkan sameynaysay meelaha iskala leefisna lama arkayo isla leefis inkaar allah ku rudi waan ku salaamaya walaal waa masnaa أعلم صدق. Thank you. هبين ولبا شيك هذا مقلس. هبين ولبا. عاونوا حناكرني. سيليكون بيحنا يبتر. سيليكون. وعريه بريد تبلك اللي قلت جينش لي هذا جينسك اللي رنش لي هذا جينسك. البويسنك هاي سنتها. Oh my God. بيغير شغلين. Oh my God. روي دافت والله بلا. أكاس. أوكي وح سوق بنا يا. الله بلا وطلع قبرنا سرور ميكا شكت. وعي تري. هلا الشيء يقول عريهان أي حرمت هاي يا أرنتن نيو رجن بل نيكنا سوق بناء وحن سوق بناء نيكنا مستفوق قناتي أوكي وحن أردن إن يوتيوب أو كركع واي يشيا كذا يا رجن دفاعية أنا رجن دفاعية وحوي ميل بان ميل بان دريسك سبحان بإذن الله والله فيسبوك إلى مود تشوفين والله أقسم بالله أنا موليد بالي رحلة فيسبوك مود تشوفين دجال كده مرة ما sida waxaan u dagaalamay reer galbeed kan u dagaalamay dagaalkii habeen walba u taagnaanay ha salaam alayhi salaam ah hello mustafa war mustafa hello hello anaga baxaw de hada mahalla mahalla war mahalla xaq la khuurinaysa war yaa hello hello هذا ودي ها ما لسه تبرمتي ها السلام عليكم وليد عبد الله أين نروح نريد سوري والله هاي ما لسه عطار ناس وحنق حابدا آه ما أردي كور ما حصلت لقد حمانا كورنيو لقد حمانا فيسبوك سوري تصدر أكا حمد أحمد يش كبرنا سوق مني dumar ka baan la qaatay dumar ka baan la qaatay ragii xataa ma oran karaan ay baan iyo dhaqan xamadan la wadaa laga daay facebook ragii ma oran karaan intii ay sareedna waxa weeye waa inta culimada dhageysanaysa culimadina mooshinu bay ka hadlaan mooshin somad garan culimadu mooshin qore ka hadlaan ilaahay uu mikamee mooshin laga keenay farmaajo ma ogala diintu ma ogala in culimada in madaxweynaha farmaajo mooshin laga keenay وأنا محمد موشينا وحاسة فيسبوك السعودية أتكارها شان سمع قلومي قار مركة قارنا حا كورناي دين تكلي أنا وقولي كهل مينة وكورناي قلومي لا يب الله يفرس مني ولا ما فهمي وحن بابا تري محاوها اللي ولادين وحن محاوها اللي لادين سيليكون إسا تاكسي
وني عبد الرحمن بلان كسوق ابو عبد الرحمن وصاحب وحنا اد بابا قوري صاحبي بل انا كان نشرح الدوره سيليكون از تاكسيك بوكلي از توكسين ما توكسين بام ما از هل ما واحد كميد او از بويزن بل انا كان نشرح حاجه waxay gabadhan waxay soo qortay stop charging only god can charge adigu waxa xukumin gabadhan ilaahay baa xukumaya okay ilaahay baa xukumaya sana quli la haqq walaw kana murra xaqad kama raysa marka okay yalla isku mashquuli anigu sheekooyinka waxa ugu daran ba yalla isku mashquulin oo yaa kugu mashquulay de macid ba guriga kugu timid oo adiga ku daba timid oo ku taqaaniba adigu imi ka tanin fiidiyo ee loo qaawanay intaan duubo meesha soo dhigaa ma wax iya soo dhigo haddaan ilaa ka warmayaa yaan leegu mashquulay wadoonimadii hello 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 ha cudweyni soo dhow cudweyni aduguna orwaan cudweyni haye maxaa ka sheegayna sambaligii dibi ka sheekada waxa laga hadlayaa aad cudweyni in arintan dhaqan xumadan facebook ka jirtay soo dhaartay tii dhaqan xumada inaad maxay ku qaban karnaa haye waxna waga taabo anigu waxaan leeyahay waxaas annagu xaqiiqad kama hayno qofkaas inuu yahay ma ogin dadka samaynaya waxa igala liita dadka ku soo yaacaya sidii loo qaybinayo yaanyo iyo caano suuq loo dhigay dadka ku soo qamaamayo falanqaynaya igala liita aniga adigu cudweyno naga naxiyey baad weliba sama hadlaysaa miya war waanu kaa naxinaynaaye muslimka ka fadhiistaadiya naagtan ma dhibaan tahay caawo dhan iyaduna wax caayse taamanka burburan inaadeerow ma taageersaniyo waa nahay oo waa ka noqday markaan eegay laakiin idinkaaba nagu sii balbalaadinaya maya markaanu isniraahno eega lifeka wax fiican baa lagaga hadlaya wixii baa lasii falanqaynaya waa fadeexad takale naag halkan ogbaad heblaayi ugu qoranta soo qoraysa qabiilkaasi waa saasoo waa wasakh aad bay u edab daran yihiin idaacadaha afka qadhaadh oo afka dhaadheer oo bilaashi bilinka abay ku jiraan dadka qabiilka taagaya aad baanu abaaraynaynaa haddaanu shacab weynaha nahay soomaaliyeed qabiilkaadugu arintaway dhegeyso adugu gabadhan waxay samaysay mashakibaa kaaga jira horta maaragtay clip inaadeeru balaaya laysku rakiba warumahayo codkaygaasaan ka yaabaya in balaayo la saaro iyadoo sa u fadhiye anugu waan yaabanaaaaabaimika adiga walagaashikisa waxaa la leeyay gabadhan waa nin baa leeyay codka weyle anugu waa naxay nafkii koobaad hadasha waan yaabay war waa haybad ilaahayna war waa haybad ilaahay isiiyey ay ugu mashquulinan in iyo naagaan kaan ahayna ilaahay baa garanaye inaga daaya waxaan xunxuna idinkuna intaa dabka gelisaan si meel ku sii dhejinaysaan ma waxaa tahay domicide ron qolada lahdo genetiabadaninaadeerow ma ihiyo waxaa jira dad ladhaha transgender oo nin iyo gabadh isku jira oo chromosomkiisa ninka iyo gabadhu isleegiyiin soo maad garan waayo markaa ladhiganaya biologiga waxaa dhahdaa yarisu biologiga biologicale markaan sharxayo hooyadu waxay sii daysaa ladhaa 23 chromosomes while the father uu sii daayo isagana 23 chromosomes 23 iyo 23gaasa isu taga kadib way fertilize groban ejaculation periodka markaa u aabuhu waxanta ganayo beedkuna ay isku dhacaan fertilization baa dhacay markaa dhan iskaga jir meesha oo ili kuma dhegeysan kare inaad adigu dhegeysataad xaq u leedahay meesha ma waxaad usoo fadhiisatay inaad deeq afa ku falanqayso oo fuqdayso mise waxaad usoo fadhiisatay inaad qof kale kusii mashquusho adigu ikala saar labadaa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 a
gabadhaas iyada ka hadlay waxaan laga hadlay inaadero ma taageeray maya ma taageeray iyadii toos u abaar naga baxnaash naga waxaan noolay maay sheeko waxay noo keentay gabadha ayaan laga hadlino waxaan socdo maba kala garayno cod baa la saaray kulaha ma waxaana cod la saaray ma waxaana cod la saaray
annaga waxaan noo sheegaysaa ka hor abla sugu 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 ma waxaan cod la saaray ma waxaan cod la saaray ma kana photoshop dadkan photoshop waa dadkan photoshop u sheegade waa kas ma waxaan saa photoshop soomaali stupid buu ahaa nin buu ahaa muhiim baa tiri nin buu ahaa qof kale muu ahayn gabadh aaminaa ugu qornayd wuxuu ahaa transgender qolada dhahda ee magaraan sahay ninkii lebeebka aduu lebeebka alkhunsa xataa xukun transgender oo wacankaas waa ugbeedda soo qortay ay shuur asmaydes wuxuu ahaa transgender buu ahaa wuxuu ahaa qofka khunsaha dhahdo lebeebka xataa xukunkiisa diinta waa ka gaar ma raggaa lagu daraya mise dumarka lagu ma wuxuu la seexa culamada qaar waxay leeyihiin ma dumarku la seexanaya mise ragga mise meel gaara la geynaya markaa hormoniskiisu hadday u badan yihiin dumarka dumarkaa lagu tiranaya dumarku iskala joogjoogay qofa noocaasee dulleysan weyaan codkiisaabaan ka shakiyba codka weyn number oneka qof saa baryaha u hadla maanara way ga naxaysa waryaha maan ka hadlaysaan waahay wa naga tagdha shaydaamadii okay transgenderku waxaan way taagarsan yihiin dadka transgenderka iyo dadka luudiyiinta ah waxaan dhow way taagarsan yihiin waxaan laga haydnaa oo dhibaysa gabadha xamdi kalgacaley barnaamijkan ka hadashayna way saxan tahay waa gabadh sharaf leh maasha allah balow ka waran taasoo midhan baale maxaa waxaa looga hadlaya adigu transgender baabatay eeg middaadi sheegay hooyadu markay 23 sii deysa aabana 23 hadduu markaa noqdo hal chromosome ku dheeraado sida dadka qaar soo qorayan 47 hadduu chromosome isku noqdo waxaa la dhahdaa waxaa dhaca domis sydrome qofkaas wuxuu noqonayaa dadkan special for niska la dhahaa maaragtay wejiga dhabanada waaweyn leh ee indhahooda yaryar yihiin sidaa ninkan meesha ku jira ninkan meesha magaceysaama sheegayay indhihiisu way yaryaraadanayaan dhabanadiisuna way weynaanayaan waxaa la dhahdaa domis sydrome kan kalena waxaa la dhahdaa magaraan sahay transgender oo kan kale hormoniskiisa dumarka u badanaya laakiin kan kale 23 iyo 23 asaas okay adigu aamina faaraxay anigu waan kaa shakiyay nin baatay ma garaatay u dhig magaca dumarka balaayo kugu dhacday cod dumarba ma lihide codkii dumarka soo ku naxariistaa assalaamu calaykum calaykum asalaam mawliidow gabadh ninkan aan soo qabtay markii dhowood ka horan ninkan aan soo qabtay war waxay hadda kula hadlaya nin buu hanaagba may ahaynba deenaa ma nin saxana mu ahayn naag saxana ma ahayn waxu ninna maaha naagna maaha waa nuuci lolo jir waa naanaabadii la sheegi jiray wallaahi billahi waa naanaabad naanaabad bay tahay nin may walaa mawliidow soomaali waxaa ku dhacay mawliidow soomaali cudur baa ku dhacay cudur waxaa ku dhacay mataqaanaa qabiil ah baa ku dhacay gabadhaa kaawan aada u jeedasa isu saraaxaysa bay waxay ku leeyihin waa photoshop ma photoshop ma noqon karta anagu macwaan baanahay soomaali wax walba waa ugu dulqaadanay khaniis baan ugu dulqaadanay diinta inay ka baxaan baan ugu dulqaadanay soomaalinimada inaa uga baxnaan nahaysa magacooda la hadileen magacii bay naga dileene wallaahi billaahi waxaa tahay gabadh xataa qabiil aad uma taqaanin weliba anugu waa si fiican baan ku garanaya bal ka war bal ilaahi baan ku dhashay ina roonay gabadhaasaa u hadlaysa caqliga badan leh sidii loo lahaa waa qabiil hebela daaya ayaa faadbela bluug may akab iyo balaayo iyo naanaabad midhan ninna maaha naagna maaha naanaabad midhan ayaa la keenaya meesha maxaa looga hadlay xoriyadda xoriyadda yaala isku mashquulin kelmadda yaala isku mashquulin waa kelmadaa ugu necbay war see lagu mashquulin nin naas la baxayse oo transgendera see loo deynay ilaahay yurub muu jooga maca yurub baan adeer anaan ku deynin yurub muu jooga hadda waa xoriyad war anaga adeer ka hadlay baan ku ri anigoo yurub joogaa ka hadlay bal arwaa ninka naas la soo bax andaayo markaas andaayo humanitariumka human rightska sidan maaha nacnacdaasaa barateen xuquuq yani waxaa u fahanteen xoriyaddii baa si kale u fahanteen xoriyaddii iyo rightis qofka ayaa si kale u fahanteen saynta dadka dhaqaan xumo la dhex timaadaan baa leedihin yaan lanaga hadlin oo yaan waxbaba la sheegin yaan us lan odhan yaan buus lan odhan bay taageen haddaa mid ka yeelade gabadhaan soo qabanaya qalanja khaatima u qalantay qofkii markii dhowdin wuxuu ahaa saa gabadhaa indharoon sheegtay nin buu ahaa wuxuu ahaa gabadh buu ahaa nin buu ahaa bay tiri waa runteeda wallahi nin inuu ahaa baan u badinaya ma kuma dhaaran karee mawliidow walaal ka war maxaa tiri nin buu ahaa miya
walaal wuxuu kula hadlayay ninbuu ahaa naag bayna aamina isaga qornayd maantare kobantiga markay kuusoo qoraysay soo qaba ku dhahaysay waa arkaya nin weeye naag maaha amar baa ku wada dhacay naasay wada samaysteen wallaahiyo billaahiyo tallaahi anigu soomaalinimadaba inaan isaga baxa mawliidow haysa ayagu diintay ka baxeen soo maaha iyo naasihiibay iyo furtadiibay durteen anigu soomaalinimadababa inaan iska masaxay haysa because samcad darro magac xumo niman naasa samaystay oo lasi bood garaynayo walaal soo ceeb maaha may gabadh ris qaawisay noocana haddii lala waa reer hebel reer hebel de maahae naagu xumade reer hala doonan maxaad ula doonaysa hadda wiilal baa leef soo galay wiilal baa leef soo galay wiil baa leef soo galay tailand baa leef soo galay wuxuu yidhi waa naag landheera waa naag daarooda waa naag dhubahanta gabar qaawan buu qabiil u samaynaya u abtirinaya soo ceeb maaha baster kii baster ku dhalay wallahi kaasoo horta mataqaana oday cagoolo buntland joogaa dhalay oo gabooya gabooya ma cayina laakiin odaygaasa dhalay isagu wuxuu sheegtaa geri combe waa stubid xuna beenaalaa marka war wuxuu yahay lama yaqaan dhegayso wuxuu yahay markaasuu raxmaruus raxma ruus buu qabsadaruus gabooya waa nasab laakiin muu ku hooseeya lama yaqaan isaga mxuuyimaxiirbaa mxuu yimaaqaan raxmaruus buu caayay hadda raxmaruus buu caayay raxmaruus oo qaawan weligaa ma aragtay ila intaa waad arkaysa leefaad ku jirta raxmaruus oo qaawan weligaa ma aragtay meme waa gabadh sharaf leh waa gabadh sharaf leh gabadhaa maarag waa gabadh aad wanaagsan weyn maarag wal maarag raxmaruus buu iskaga dhegay raxmaruus buu hadda iska caayayay gabadhooda qaawanna qabiil buu u samaynaya waa gabadh daarooda waa gabadh dhulbahanta hadday dhulbahanto tahayna haysas turta dee nacalad ha kortee naasaheedii iyo shafkeedii bay salaaxaysaa ma qabiil bay taasu leedahay waxaan oo kale dhulbahante dhulbahante waa sharaf bay leeyihin waxaan oo kale yaan loo soo jeediy dhulbahante bal eyga eygu dhalaad wey isaga lama qabiil soomaali qabiil baa madax ka gashay soomaaliya qabiilka iska daaya mawlido soomaali wax yar aan la hadlidaa soomaaliya qabiilka iska daaya quunkaiska celiyna male kaa naga daalabkiisa wa ninkaas wuxuu iska celiya waa meyd waxaas kale lama sheegay waa qashin maya dadka soomaalida comantiga qoraysa qabiilka ku waarata qabiilka iska daayada war adeer waxaan oo kale adeer waxaan noocan u dhintay oo kale dhulbahanta looma qaadi karo dhulbahanta waa daraawiish waa dad sumcad leh karaamo leh waxaan oo kale ha u keenna adeer maxaa dhulbahanta see dhulbahanta waxaan ku faanaya kuma faanayaan wallahi bilo gabadhaas mawlido wax yari dhegayso gabadha cudxumadeed baan u dulqaadanay gabadha mawlidow gabadha cudxumadeedii baan u dulqaadanay ma caawana kaawanaan bay isugu dartay iyo naasaheed inay banaanka soo dhigtay oo isu salsalaaxdo shaarac dhexsa annagoo cudxumadeedii u dulqaadanay naagtan xunni yaa umad wallahi billahi naagta horta ni waxaydulqaadaakudhaabiilkeedanagadaay war nin gabadhan caruur bay leedahay oday bay leedahay wallahi billahi cuqubaa ku dhacday cuqubaa ku dhacday waxaan naga mayada oday leh war taa oday hadduu qabays ma sanaxdeen odayna mala mawliidow ma ayaa ku yidhi oday bay leedahay gabadh baa halkan kala ahayd madhow jacayl ahayd nin baa qabay tiri waxaas qabiil ahaan bay ku difaacaysaa dadka u fiirin oday bay leedahay de oday leedahay maxay iska saraaxaysa ma odaygeeda la seexato wallaahi waxaan garamaya waxaan siliconkani waxaan iyo waaba war waxaan iyo waaba waxa laga dadkan walaalo siday isu dhaamade waliba fanaaniinta waa nacnay qurunkaa fanaaniinta qurunka iyo wada fiistoonka waa nacnay eeg wataa imikay habliy khaatumo waku aa daawanaya barnaamijkayga wallaahi inan qulo taageersa inaan jirin baa wallaahi oo reer khaatumi inaan jirin baa wallaahi nin aan meesha u dhalan hadduu iska dhahdo eh waa landheere adigu yaate horta yaate adigu yaa ku yaqaan who are you laba yaqaano wax dhalay isagaan la aqoon bay ma garatay waa kuwa habliy isagu de uu iska si bood garaynaya wuu iskaga sasay wuu isaga sasay wuu isaga sasay maraa wuxuu isleeyahay luuqa ha kuusoo gasho fiyuus buu raadinayaa ayadoo fiyuus ka raadinaya iyada maxaa laga raadin naasaheedii baa cidla yaale no waxaan oo kale wax dhintay weyan waxaan oo kale liyo waxaan oo kale wax dhintay mawlida dadka kalena soo qaqaba walaal macaan fanaaniinta qurunkaana siday isu dhaama dhef waxaan fanaaniinna maahe iyadii baa u baahan wax difaaco wallahi a wax difaacay u baahantay wax difaacay u baahantay maxay wallahi waxaan fanaaniintu wax fanaaniina maaha ordaya diinta islaamka qaato ka baxa waxaana ku jirtaan fanaaniinna heesiin waa nacnay ini dhegaysan mayno mar gabadhaas way fiican oo mahadsan tahay waa bal waxaan soo qabanaya war waxaan iyo maa naga daysaan caydeeda anigu naagtan maa naga daysaan bo warya kaa bashiir ugu qoranta warya bashiir muuse kaga qoranta warya dee hablaha najis najis ku dhalay duqanki doonar baad ka adag taadume
عسكر انا عسكر يا هبل ايسونا ايه ذاك انت بهاي من نبى تورط مسك قبر بعث وراء باش بشيرو بشير مسنك هو قرنته مرض بين تاو حبوس وقولك دلي ودلي ولا تو من بعث سوق تبقى غير لسا ورد مر قولك هارين عسكر وين كم بوين كل عيت ميكر لا يبلا انت ساعه لا انت نكاس سوق قبانه يعني كان سوق قبانه او سوق قبانه ورهيب لا يك حنا جس ورد روح هذا شيء سانو كرمه نهيب لا ينيرس نيرس يو حاك حنا جس له حاك حنا جس ما سلوك حنا جنه دوم كاسو ميلان بعد لو سو ايا مكران ساي دي دمر كاسو اي كبا داسو كو كلفي عين كاس قربا ودمر كلا شرح هيب لا يو واسد هيب لا يو وحاسي سميسي ويا حي كلا كعيس نار بي جريسا نار بي كوروريس إن عريس عيد هذا نكا بشير للي هاي ماشى ولا جسوا دعوذي ماشى الناس صلق معها وأنا حبس من قلني يجيب يسوع نكا حبس من قلني يدي حبس من قلني يقول والله حبس من قلني ماشى حتى يعني قدام كواهين الدعوتهم حتى إذا رتين لك بلوغري السلام عليكم مرخصا كودا أو علي سو بشر سرو ها والله ما مغلس برنامجك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته سودو ولا مرحبا بك ما لا سعه تفصو قليه فساد كان كسعه على فيسبوك ولا الوان لا سعه هاي ان لي بدن بينو غتاي سوما حيدان يحنو قرين انا وانا بنبي كفرانت سوما ايك دك اي لوغه ديغو الا دد باب الدفاعي بي قار بابا يمكن دفاعي ما عندك لوغه ديغا يا قرده مكه نيو هبلي ما حقد عيني ما مغلي سوالا اي بلا طلع جبر عشان اسكن مساكين نيو دمر كي ديبايس كايس تاني وحب ما كله وجه موكتي حب الله عاية هم بالله قرن يا ساسم بيج يا ور أي هيام بما شفت ما قرأت and waa dumar khaas ka masakiinta weeyaan oo waxba mar hayaan gabadh baa walaal caayaba iskoornayaan iyo gabadh baa waxay u haystaan baqar clip kale in laga soo duubay gabadh dhan oo iyadu aanay soo dhigin baa haysta Soomaal garan clip kan assalaamu alaykum soo alaykum assalaam mi waran mawlido aad baa walaal ku wanaagsanay soo dhow barnaamij ma la socota walaal saacadaha naagta meesha ku soo qortay la leeyahay waxay gashataa بلا انت سيري كنت محاد كاسو حلا يا ابني عياد بالله يو ابن ورير صني باعه اللي قاسو سيري كنت محاد كاسو حلا وانا لو هرتاني غسيري كان وحالك بقشان عاية بلاي لا سيت هرتاني مكسا عايو محان ده هاي وحان كلو كوشي غياء انا افتانيتو هرتا واعب ويا قف وي ما عرفتي اسقا وسي او اركي اسكنك طي oo hadana fanaanada walaal hortaba wax laga naxweeyaan for real waa ceeb weeyaan qof dumar hadaa tahay waa inaad madaragtay is turtid oo ma aragto dad xitaa heesis oo inaad is qarsid laakiin hadii aad ee xoolahaagi ku qarsoonaa shaarac soo dhigtid walaal waa ceeb waa run weeyaan walaalkeed ma kaftami karayo beheedna ma kaftami karayo qabiil ma laha horaa waxa loo yeenaa xumi qabiil ma leh gabay baa laha gabay baa jiray ahaan jiray naag xuni qabiil ma leh ma garata مرتاح حريان قبيل لي وحال قوار سنعقت هذي حماته وسوق قشة قبيل علاه هاي قبيل أي متشو مترين هذا المعان مفعم ريد ما شاء الله مرتاح هير هبل بيت هاي كم بيت هاي رأي واني جل هذا لطه هو كارس ناقحون وناقحون مرتاح نوح على الله قبضها وحندي لا والله ودي بودي على الله وحنا الودد إيه مشتت كان محقر كذا قاوني سوى حد كويل اسمه أنت كارنا على واحد تريب عليه ما ينبى واحد الناس بس قاون تدي من قصة واحد الناس ما حد يسوق قصة أنا في دوم واي ما قصة واحد الناس كي واحد يريم هذي وده أسترنان هذا اللي كوكو جرسن واي ما واحد هاي هذي محد أسترنان هذا اللي كوكو جرسن واي هذا قاون هذا اللي كوكو جرسن معي ما فهم والله قاسي ما بك ها إذا واحد جرستها يعني قاون هذا ما بودك تدي إمساب لولا كم هبلا حجم بقى بده سوق وحامي لكن كون كلا دكا دكا قرن ها
yes markaan waxaan dhigi lahaa baayo hadii aan asturaan waxba ku weydo qawlan qaawanaan waxba kuma helaysid I'm telling you truth you have to nice asturtid dharkaaga xirata haystid ma fahantay madaxa iska qaawa hadaa rabti laakiin de korkaagii oo dhan baa banaanka keena cadoolow balaayay waxaana sheegi kara in aniga hadda afka maba soo marin kariba bcaus anigu dadkaasoo dhan baan ka xishoonaya madaa soomaali marka anigu waxaan dhihi lahaa qofkan wallaahi dadka qabiil lagu hiirinayaana waa dad dhintay weeyaan amtalayi tiru qabiil hadday naagta xumaatay qabiil ma laha ninku hadda xumaadayna qabiil male qabiil looma caayi karo ninka hadda laleeya teelen waxuu difaacayaana ay gabadha hadda sheegaysay teelen isagaaba 24 hours dhulbahaanta caaya 24 hours isagaa ka u fadhiya dhulbahaantu caaya wuxuu caaya anikanaf qabiil soomaaliya caaya ciduu daaya ma laha marka bahalaa kulaystaa oo dhintay qabiil la geli koombaska ah oo qashinka cunah weeyaan oo fadaraha oo etoobiyaan iyo oramu gumaysato wuxuu difaaci karana maleh wuxuu caayi karana maleh isagii baa naftiisii qilqil ku jirtay oo dhintay oo gurtay intaana qabiil caynaya baal ku fadhi ku jira facebooka ma garatay oo 24 hours qabiil kacaay oo ka hadla marka anu waxaan odhan laha isaga inaad ergo back to school iyo waxbaro facebook adoo baraaqa 24 hours qabiilka ma hadli karto waxa ku difaaca ama ku daba taagana waa adigoo kale amtanayi tiri waa isagoo kale waa noociisoo kale waxa difaaca marka anu waxaan odhan laha naagta xun annaganaba matasho qabiilkaygana ma matasho qabiilkaygana lo meesha laguma soo qori karo mana aha mana matasho naal xun wan suuqa gashay weeyaan marka ufusuqa wixii dhalay baa dhib qabade wixii dhalay hooyadeedii aabaheed baa dhib qaba iyo wixii la dhashay anagu dhib ma qabna mana naqaano marka xona laha dadkeedu haq ceshadeeno ha dileeno akhlaaqdii edaabtii diinta ha la baro naaga 40 jir oo qaawin oo facebook faa dhex fadhida 4 dhigii madaxaad gelisay dee waa ceeb weeyaan wax laga dhinto weeyaan darabta kontan ha jirto waa qof weyno hooyo ah ha xishooto oo ilaahay ha ka baqdo qabiil muxuu sheega qabiil ma jannadana geyna anaga oo qabiil anaga jannadana ma geynay mana naqaane habarta xunta ha is asturto aadi iyo aad ha isku asturto waana la caynayaa meel kastale waa lagu soo dhejinayaa maxaa dhacay ha is asturto quruxleedaa dharkeeda ha xidhato dharkeeda ha xidhato hadday qurux leedahay qabiil qabiil dad baa halka qabiil ku difaacaya naaga halkan wax soo qorqorayaan iyo niman halkan wax soo qorqoraya iyo waxaa leenaa ad ermaca qabiil jannadeeda ma geynayo marka waxalaal waxay idin geynaya ma jirto habartan qur-aanka ha loo akhriyo waalidkeedna ha ceshado walaalkeed baa maanta ciil qaba oo ciil ku seexanaya wallaahi bile horta gabadh sideedaba adduunka waxaa loo keen waa fidno waa inay xishooto ma fahanteen gabar waa inay xishooto nin aan gabar la dhalin adduunka ma jiro marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalayaala walaalihii ka xishooda oo ilaahay ka xishooda wallaahi naag waa cawro walaalkaabaa biri lacaynaya abbahabaa biri lacaynaya waa tii heblaayaa la dhashaa laleeyahy waa kii heblaayaa la dhashaa laleeyahy wallaahi waa ceeb antalii turu anigu weliga facebook lefa soo gelin mana soo fadhiiso waa laysoo qaqabtaa qof qofbaa faraynahay laakiin saas ay tahayna wallaahi waxaan usoo geli waay mawalido mataqaanaa xishmad dadkeeha inaadan macaano xishmad bay iga tahay wallaahi billaahi xishmad bay iga tahay xishood bay iga tahay waxay iga tahay dhaqankaa ilaalina sax waa arur waxay doonaanba ha dhaheen waxay muxuu dhahay kani muxuu sheegaya walaalo bal akri facebookanaad igu jirta habeenkan qaldanay qabade habeenkan gabadhan meesha iminka ka hadlaysaa waa gabadh daraawiisha haddii gabadhan caafura laga hadlayana waa gabadh xagaa kasoo jeeda soo maad garan dumarka qaladka yaan lagu raacin iyo qaladka yaan lagu raacin waxaan anigu caawa haddii lagu soo weerara kugu difaacaynaa waxa weeye waxa dee saxda anagu waxa saxdaa igu difaac waxaa qaladkaana iga qabade waad qaldantay wallahi carab gureyow iminka waxaad soo carab gurey ninkan waxa weeye okay buu ahaa caawa laakiin gara maayo waxa ku dhacay ninkan wallahi wax carab wa qabiil baa wada carab oo haddaad arin kasoo qabsanaysa kasoo qabso maya dagaal ma jiro meesha dhegaysta dagaal meesha ma jiro caraba waxa kuu sheegayaa caawa filimaan khatara uu soo bandhigay se lii sheegay waxaasoo kale ma fiicna nin odayaad aad kasoo bandhigi waxa qaaqaawaniyo waxa meelahaas ku furfuray adigu aad kasoo gudbiba kusoco ay waa run marka ani waxaa dhihi lahaa carabo walaali macaa naaqxun qabiil ma laha gabadha kaltuun aad sheegaysidna waxa waaye gabadh asturan iyadu halkaana korkeeda ma ay soo dhigin kaltuun
calooshedan ma soo dhigin ilaa adoo ku rooyahay halay ka tanamay oran laakiin aad walba loo bacbacsanaa laakiin qoftan inaadaro macaan oo qabiil male carabo qabiilaha ugu difaacin qabiil male naag xuni qabiil male carabo uha u difaacin xalaale waxay leedahay male soomaaliya dhan bay ceebayso marka weji malaha anaga caawiya beri la taagin waa in la kalbaasho laga hadlaya waxa weye waxaan ka hadlaynaa itigas bayn ka hadlaynaa iyo akhlaaq bayn ka hadlaynaa iyo qofkani muxuu waxaan kilib gori soo sameeyey qabiilkiisa baan waxa weeye kamaal hadlay ma garad cidday tahay inaad ogu inaad sheegto kara waa reer hebel waa reer hebel hala difaaca maaha waa qalad dadde waxa weye gabadhan haddaanad nidaamkeeda iyo akhlaaqdeeda ka hadlayn iska aamuso mara fain lam tastaxiya fasnacaashii taba nebigu sal alla alay waslam haddaanad xusho waxaad doonto samey mara aminku munkaran walaalo aamina ayaan soo qabo aamina ayaan gabadhay ku qaran tahay way way waad mahadsantahay waad mahadsantahay aad baan ku salaamaya hayow aad baan kuu salaamaya aamina ayaana waan salaamaya soo qabo soo qabay ku leedahay aamina ayaan wati aamina ayaanay kuma arkay inaadar aamina ayaan walcaawa dumar un baan soo qabanaya carabo waad qaldantay boqolkiiba sagaasho waan ku qabanaya geed baan kugu xiday inta jarba kugu imaado waxaad rabtaa inaad waxaad doonto ku hadasho miya annaga wixii qalaad nagu aragta naga qabo ni qalanjo khaatu baan soo qabanaya gabadhaka suga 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 niyo maxaan day aragnaa gabadha niyo waxay dhaha bal waxaan soo qabanayaa mee ninkaa caayina ka dayacayda ninkaas ka dayacayda wuu qaldamay qofku markaanu cilmi badan lahayn wuu iska qaldamaya mogta uusan barraxaanaya mogta markaa niga daaya waxaan rabnaa shiis noo baryo sax waa caynkaas saasa laga rabaa gabadhaa muslim waa gabar fiican oo kale imika ma garanaya laakiin caawan dee bartay mogtii qaabkay wa hadlayso dumarka wallaahi niyo raggay kaa qalin badan yihin dumarku rag badan oo halkan ku jiraa niicdaasoo hayaan arkaya adugu inaad xamdaay caawa oo dhan guul heblaayo soo qor guul heblaayo guul heblaayo inantii lagu bedelay meeda inantii lagu belamiye bamaada horta gabadhaasaanu soo qabanaya gabadhaas ayaan qabanjo gabadhani mar dambeyaan laydka maqlin waa caynkan iyo waa reer hebel waa caynkaas qof dambeyaan laga maqlin videogan miyaa laga soo duuba gabadhan miyaa laga soo xaday haddii laga soo xaday sheegade muslimo eg gabadha haddii vid clipkan laga soo xaday oo laleeyay clipkan waa laga soo xaday oo rag baa faafiyey dee noo sheego raggaana noo sheeg magacyadooda middaa daahir cadaso baa clipka soo geliye leh daahir cadaso ayaa soo geliyey adaar anugu warkaa ma hayniyo clipkan hebel cadaso baa soo xaday isagaa soo duubay gabadhan waa caynkaas ma garatay oo markaa maxay iyadu gabadhu usoo hadli weyda odhan weyda clip baa laga xaday oo saasoo caynkaasoo soomaali waxaan u sheegayaa in clipkaygaas aan magaransaa si brifada qof ama qof faamiligeeda ama dee magaransaa ninkeeda ama eg oo wax la aqbalay laakiin wax publiga wey waxaan daahil caliso muxuu soo xadi karaa daahil caliso baa soo xadad nale naga tagniyo waxaan nalayman shaydaan yaxun walaahi billahi tallaahi haddii arrintaa ay tiraahdo gabadhaas horta brain war ka sugeynaa gabadhaa anigu ilaa hadda wax alliyi waxaan cidaan wax ka sheegay in karbaashi ma jirto wallaahi billaahi waa laysku maranaya wanigaa weli heel maray waxaan soo qabanayso saara kefe inaad aron kusoo qabanayso bal okay soo qabad leeda okay dadkiina kamaradu idma furna dee baxoo kusoo noqda markaa barnaamijka baxoo kusoo noqda waan ibraahim soo qabso ibraahim soo qabso waan dawaqnabe annagii baaba yaabnabe whatsappka iga soo garaaca haddaad doontaan whatsappka qaybta whatsappka way igala socon kartaan inankaasan soo qabanay ibraahim laleeyay warade maadkudan lasoo qaban kuleeda waxaan telefoonka ala yiriiyo
وني وذاي ور ور بسم الله ره وني ورتا نكتني أنا ساكي مركي واجو يبري يا تلفون كي يفران أرك كودي وأنا نحاي يعني قبله مركي هربا أنا وتاريخ ضدي قناة قرر دمر كا مركي أنت نهست بنكتني سوق لي واحد دمر كسريب كلامك كني كيار سموك تر before ahead قبله أنت نهست واحد أنا وأنا ذا نغط قرر أي يعني قفكو مركا حشاتكو مركو ناكري وحوي مركا حتى هيسي قافكي او هيسي وكتر ايمي كرتايني نقفكا نقف اخلاق لاحي حشاتك مركا وحان اورو لها ايضا حتى وابو يوروب بيبتشوف واحد ما اداركو حتى حامر كسو هيسي وواحد سباريا ناديابي سيد وقعما ساسو قل قل لي نا برناك حابك كسور لي يقونا ساسو أروال في عيني برامج خلاص حاجة جاد عيني نم بابل قوات نم بابل قوات في دور زي بطورة كتين على دفشتر كسع بركديو نباتي خبر جودة واحد dad bay kor ku saareen qabiil bay waxaanay qof akhlaaq la maaha qabiilku waa qabiil weyn yareerkii ka dhalatay waa dad sharaf leh dad culimaad oo ku jira qof sidiisa ama diinta ka baxay ama qaawiyana qof muslim ah hata luguma xaglin karo waxaad ka hadlaysaa qof isku reer yihiin qof hata inay qofka muslimnimada lagu soo darbay koonaagtan waxa sabaynayso waa naagaha gaalada qaqaawan ee jirkooda ka garacsada oo isku xayeysiya ayey waxa sabaynaysay sabaynaysa magarad qof islaam hata aad kula waxa musabeeyo waxa weeye marka ninka heesta u dhiibaya kan kaamirada ka duubaya waa dad khaniisiin wey kuwaas shaqo u baahay laga qabto biko naagtani waa naag xun marka hore baad naag xun lahayd hees baatiriye fan iyo inay soo istaagto meel dad lagu maaweelinayo horta qaladeeba ka taabay diinta waxa weeye in inay heerkaas soomaalida gaarsiisay waa kuwa heesaa u dhiibaya oo daar cala suuka kow ka yahay badanaa daar cala suuga heesta ma garanaysaa marka waa wuxuu dadba waxay ku heesaysaa iyadu heesa ma hadii waxaabu u qorqoraa ma heesaa waxa dhan baa saa u dhiibay maad arag iyadoo asaga amaanaysa iyo boqolkii sideedasa heesaa u dhiibo marka iyo fanka wuu halaabay wax weeye wadadu lahaana waa laga leexiyey dadka soomaalida waxaan odhan lahaa special dadka koonfurta sideenna ka yimaada waa inay ka joojiyaan fanka haddii kale haskaga fadhiistaan marya ilaahay yaqaana okay bal waxaan soo qabanayaa war mustafa maxamed uu yiri kaadi bal ninkana soo qabanayaa niyo fanka inay dadkii niyo dadkan fanka niyo karaabadiisa dhowreyn oo waxaan samaynayaa iska daayan fanka wallahi fanka iska daayan ninka waxaan u dhiibayaana waxaan deemika macala maxay leedahay kaas ku soo qabanaya aamiin ayaan baa soo qabanaya iminkan ku arka aamiin ayaan sug gabadhan soo qabanaya sug amin ayaanay walaal liiska bal isoo falo garay waa liiska iguma jirtid waa bal diinkan kuu qabtay dee kuma soo qaban karaba adiga amin ayaanay gabadha amin ayaan ugu qorantay ma soo qaban karo saar keefan soo qabanay bas war mustafa noo kaadad ugu nio waxaan laga hadlayaa waa sii silicomba cabdigood mala hadla bashiirow
يجينا نعس تيبا المرينية غير هي بالبان هي ذا صادم كسوق ريس ونيو حشوت بشيرون على رو هبلا هندا هبلا درع وفق نيو خل بينن إنن ماشي هيكون شفت الله ترسنا سعور الله بالله هو والغوية بينك كرامية لنيو كمان كان هبلا هو شواب شواب هو شواب بي. أوكي بلني كان سينا يا إن والله وانك سوق بنا يا أيان هبلني وانك سوق بنا السلام عليكم مرحبا يا أخو سوق بتاعي السلام أموليد ما شاء الله واد مهتم تاي ولا القالي وناك دتك أد معنا خبرة رجني سيدي معنا حد هذا سوق بتاعي صح أي لما نمد سومالي دوان سلام يا ملك الجوجان وإن لايف كذا وقت بدهم أدابنا أي أو معناه دتك أنت كجيران إنه هرت دتك قاربة وهاي ليه معناه قبيل إبلاي هرت قف شخصية أو سومالية هرت سومالية قبيلك محل جسية أو قبيل أي أم بأمان هرت قبر كل جلي ماي ومد هرت واقف في فين مقرد وانقرت إن أنت سوق لي إلى هذا قرار نهين عذابي محل وعلي محل هنا شو شيء وحنا سوق إلهي أمريكي سبضنا ومد قبيلة لغراعية هرت قف فنان قبيلنا ماله إلى هرت فنان كسكو دمرك قبيل ماله هرت سمالد وإنا يقاذان قبرنا هوانا اكسناتو أنبها حماتو هرت دمر قبيل ما بقلابا كنت اسكو شاكنو وانقرت محا قبيل هودي دي محا قبيل ويكرنا لسو يكسو جيدا لكن معناها قبر إن معناها قبيل من نقوم كرتو كم فاني كرتو هدي حماتنا قبيل لو مساري كرو مفان وان كرتو مد اللبات هرت فنك هد ما صوب اللابن إنو حمادو هرت هذا هرت ضد بدن سوه اللي لاكيس هرت قوات ناس والله مركا أركي أنا قاب الله يا بيبو لأنه سو مالي ذي سدح شيء أياك قلدن هرت جلين إنا جلين كتاهي إنا جير كذا حيسينيس إن معناها أيضا أو معناها عبسن تاهيبا والله لا كل جرم وارت مفانت اليوم حاط فرينتا دريسا ما شو والله شو عطاي فرينتا طول دريسا معك فرينتا ودراي وحيت هاي ومد الصومالية ترتكو وإنا يقعدان إن قبرنا الصومالية ترتو معناها قف خلت كنا عواية أنت معناها أو دتك أنت معناه توش كده بقاتان أو قف كلا مسي فوقي هذا ما مليون وكله يدتك النوع عسا أو إسكمان جاب كا إلين قف كمان جاب مركو يعني ما حي شو هذا ما نعب صدم فانت waqti marka walaalyaal walaalyaal waxa idin leeyahay dadka gabadha qabiilkaas way hebel way leh horta qabiil ma aha gabadhaas qabiil la looma saarin kara dhul baahantana dad sharaf leh ilaahay macnaha oo diin iyo dhaqan ee Soomaalinimo kuma neysto waaye mid kale gabadhaas hal waaniyo umad yaa la fogeynin qofka binaadanka qalad uu ka dhaca laakiin umada waxaan leeyahay rag iyo dumar inta meesh ku jirtay maqlaayo waxaan idin leeyahay walaalyaal ilaahay ka cabsada qofka hala waaniyo qofka kaliibkaas soo duubayna hala raadiyo hala la hadlo kaliibkaas meeshana halaga saaro umadana yeesan qaad qaadino yaan la sheer gareen xumaat lama faafin faanteen waan qasay sax adiyad sax marka leeyno anaga Soomaalida dhanka oo macna xumaanta waa bunbuninaa qabiilka waa bunbuninaa wax kasta waa bunbuninaa laakiin khayrka wax bunbuninaa ama faafinaa way yirtaa adduunkiina cid kale soo qabtay maxay maga cid kale meesha galay maxa cid kale ma cid kale laga hadlay wax jaahil naas dadka qaar mawlido hala yaabin dadka cid kale ay waxaas ku qafifay waa dad horta maan dadku way idin soo ila dadku way idin meesha ruud bay u imaadeen horta mawlid ana gabdhaha Soomaaliyeedna gabdhaha Soomaaliyeed oo meesha ku jira oo wanaag jacel hadda gabar ba arkay oo macnaha deeqa afra gool deeqa afra waa fanaanad Soomaaliyeed ah ku haysa gabar xamdi la yiraahdo meesha uu qoran horta aniga taas naag uma aqaan nin inay tahay umuleena oo magac macnaha naag oo macnaha ciwaanka iska yaa infaaj ma qasay sax walaal dadka qaar Yurub waan joognaa aniga fiilan khaasta fiilan aan ku noolahay qaar badan rag qaar waxaan arkay oo gabdhaha magacoodo ii macnaha iyo background kooda inoo isticmaalo oo sawiradooda oo ciwaanka furto marka dadka Facebook oo dadka noocaas oo qaribaayna oo gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda meel ugu dhacayna waxaan leeyahay walaalyaal oo ka waan tooba mid kale xumaatada yaan la isku taageerin Soomaaliye qabiil yaan isku taageerin qabiil waa aragtay wuxuu yahay cid ka sareysay cid ka liidata
من ما جرت سومالي أنا هل قبيلة أنا هل قوس أنا هل دين الله أنا إلهي إنك أبصر بنت إبربيان ده يدل مجانا يالشكو قربيني هرت ما قرأت وا ما سنتوا thank you ده كلام سيء مركب جوارد سومالي أنا هل دعاء يو إذا بكله في كلي بدا وحن في رصد دونته وما تسومالي أو كهل يسمع العلماء بكهل دونته أيضا إلهي هسوه هدية يو أو إلهي نصه هنونيو أنت كدم بسنا وعن لي فنانين تكفير صدا سومالي ذو حمان تودنا إيه خبيل كي خورن كي بلايا ذنا وحن ليا ولا ليالو إذن كنا إلهي هيدن سو هنونيو أخلقنا الله معناه إذن معناه إذن كسو ديجيان ليا مفان أدو ما ستورا thank you مركا دمان وما تنتين جانس كا إسي سي أمد سومالي أنو السلام أميال كست إجوغان هبين كا إذن وعنا ذو جدك كلان جانس كسينا يا gabar dhimirki dhoweyd baan soo qabanayaa magac ugu qornaa adigu tan xamdi ugu qorantay magacan reerka ma adigaynaa soo qon bulo garay awu dhan reer baad meesha ku soo qorqoraysaa reerka magaciisa maad ka dhigi niyo gabadhayaan waxaan yaa waxaan yaa jooj waxaan awu dhan waxa ku soo celinaysa inta koobiis meesha reer laga hadlayo joojiyo waxaan wadaan hablo xishooda hablo xishooda anaga anagu ragid ka celinay le war hablaha daayay tarbashiro adna hablaha daaniyo habshiro hablaayna faraa ka qad waxay doonaa soo qoraan faraa ka qad meesha uu ku nifisayna okay khadan dan siiba soo qoraan okay waan ku soo qabanaya gabadhaasan siiyey yaasin jaamacadan ku soo qabanaya waad soo qabanaya dhammaanteed soo qabanaya waa khadkaa ka xambaqan gabadha soo qaba gabadhaan soo qabanaya mina yaasin baa lay soo qaba yaasin kanan dhegeysanayna soo qab soo qaba Hello. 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 Soomaaliyeed fanaanadaani oo kulli soo dhacday bas ka tabaa u dhacday horta gabadhaas qalad weyn bay gashay xaq ilaah iyo xaq mataqaanaay diinad iyo xaq dhaqan iyo xaq Soomaali marka laakiin dadku waxaan u sheegayaa aniga dadkan gabadha qabiilka u saaraya ee dhahay mataqaanaay reer Hebel gabadhaas mataqaanaay ka dhalatay baas ها قول وشخصي وعطك عطك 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 أصلق سوق بها مسوا أصل سوق ولي يمكن أصل سوق بلا محمد ما نوري عاصمة دي أنا سوق بتها مسان سوق بتها أبرسوني أو سوق بنا يمكن أصلا سي أي نوار تينا يا إذا كنا السلام عليكم السلام عليكم ما حد سوق بتها أصل سوق ما حد بتشهد أصل سوق ما قال النوري عاصمة النرويج أصل السوق أم حد وجهه؟ ما أقول له أصل السوق أو هي أم كور بس النرويج ما هو السويدن؟ ما أصله؟ هي ما هي السويدن ولا السويدن؟ ما هي واحد سوقرته أصله سوق أبو؟ ما هي؟ حكيت شو بتاع؟
Sweden. حد قبل ده مو قبل لادين هذا هرير سودانيين سودان بعد قبل حمد الله نوته محاو هذا النجور رياض محمد هاي مقرتة فن كده ما يسكح ما مقرتة ونيو إذا كيف في لاني سودان خاتيا ما يزكي تاين أنا هو حني مكقولنا ترحيل بابا نحن نقول فن كواحد ميرو ميرو البوكو ما بين فن كميرو البوكو ما بين ميرو البوا شو سودان أجواء سويدن يفيلن رجب ناساس ميستي رجب بلاية دا ماشى صار لقى صو شيء مركبوا حمل يأخذ صو عطانيا أرتون سويدن عوار نوح ناساس مسوي جيران فنك أنك هذا فنك أيه وحى وحى قفل بابا وحى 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 منك كم قرط توان كهذا لي ناوي بالواي محافظ هاي سان هاي سويدن وبالأخير محمد وارضا مرها هي وان قرتي إيه دغر أحمد سيلو جو شكرا فنان بكال ما ينق دغر أحمد سيلو جو شكرا وعلو جو شكرا وعي قلين يو أنا لو جو شكرا أفتح حنا إلهي توسي عندي أنا كل بوح عايز كل يوم هاني دمان مدة يصير كنت يدونت أمر هاي دونت إن إلهي كانوا ليان أرضك بشيء لكنه يذا قبل إسكيوس بعض يرى سبعين ساعة قدر بول سبعين ساعة محاط هذا مرخام ما فن وغلاصة تغير سنة ما هي متغير سنة مو فن بمو تغير سنة هرف ما هي هرشون ما هي مرخصة وريه والله بلا إسكيوس بول سبعين أكور أنا قلت الشيطان يو دش مزول نين مدو فريدة لايرك جري نين مدو نعصاك وطر نين مدو وفريدة نرغة دائرك جري لغا تخلي باريا نين هاتا دارك تحمان لغا حالي عن قرانسة كقبني عين كان لسمي واس كان نوع عن فانكيو هاتا دارك تنين وحيالها نوع عن سكيرف ذي تصير يسقوس قصلي ها ما هو صار منه قط وحيو سوى بيتر قدر سوي والأرض هارد يدي سرع لك الأرض سلو وما سنتها موليت سجيا وحيريس وما حد سوي أوكي وحيريس أكو سجى إم صار دقيقة يريس ما كرني ما دقيقة ذا ما هس سكين يا الواي مي سو هذا التنسيق عنكم أقلع يريس كما سكينات كولد أوكي هاي ياردو سوينا ما شو اسمه هذا السويد مجوج حمرة جوجا. خير السويد سومالي. ها وهاي لك هذا تحمرة جوجا. سو إنا أقول رأسك ديارينو يا. حمر بدك قريشة. ها وحرب إنا وحيريس ل كشيء قبل أن ما أكنه. هذا هو السوشيال ميديا قصته. يريس أوكي قصام. هذا قصيصة والله وحيريس يسوق. وحيريس مرك واحد قروح بدل قف البوح ويهاي إن لجو حشمايو هذا already ويا بدأ هذا وحي سمي سو سنولشيد وهال أيد أطال مرك هرة شر كري هرة برامج سو مرك واحد ربي إنا أنا متعلدة إنا كم شكونا سو واحد ربي بس لي إنا عشريس كاسي واحد سيليكون واحد سيتلر هم فهمت أوكي سيليكون تبيع welcome
Yes, واتنا كهرت على موجودة. توسنتك والله. ده سيليكون وها. So دور سنو كشقينا أي مفهوم تي قرحين أو دو مركلة ما أهان مع على ويلشة محيطه مروا البما أهان إن أو وح أو دين تلاقي سهور جيري دتك بدن كد أو وحانيت أو سميان ما أهان وح أو دين تنعان أم دين تك سهور جيري أي مفهوم تي مرك قال ذا هو أركا إن أو وحي أو لهوين إن أو لا شغل وحي هذا لقد هو مفهوم تي أزيد وحال لهوين لا شغل وان قرتي صح سو مرك وح في عن إن دتك هذا هذه إسكي جدك دجا يعني قفك اسمح وسي ذا سيتو سمي مه قفك وح ما كأكته هاي مرك هراء إن عادي سويدي سيدا في عن يقف والبوع إنه سويدي سأش محاك أكته قفك حال كيسة صح وان قرتي ما فهمت مو ملينا يقف أصقه فرح سن إنه بحاي أو ميس كقلتان كيس أقدقايو وان قرتي صح مبانده سو مركي دد بدن اجرو او ما ارك نولوشيه ما ارك نولوشيه دباتو اوكينيسو ان اي واح لغيا با سنكود كو قنعسنين اي كاريجيس عامل مريبي سنكيك انا ددك توسو انبا او جيركود كميد اه انيس كو قنعسنين او نولوشيه ان ما ارك دباتو عامل اوكينيسو وحي سميل هاي سميكرين وان قرتي صح هاي سو واحي جريس كماركي ليه بدل هيه سو سيليكون اي واحد حسيت ان واحد عصب ما اهان ادويه هذا كل عصب ما اهان دد بدن اسميه اي لغا ما حدلو وان قرتي سيليكون تنبل ولا واحد نو شرحدا سيليكون اي وا ودغانا تسي وباش هلكا تالا سمع اي هلكا تالا يس وباش هلكا تالا سو مارك اني واحد كشقينا واحد واحد بدن كشقينا اي سو ددك عادي اني لكل ما كبرت انو سو يردو ولا لا دو ناس هاي ايه سوق يا هي نالك اكو دارا نالك دارا نالك دارا وحان شرح بالدوان ياخرني وحان انو سيليكون عاوة يقول الشيء اي سي دارني او ايجيهاي وان قرصة مجدا سو قداش ان سي داس او ايجيهاي سو مركة قفل با وحي كو حيران تجيركا يسيدو يهاي وان قرصة هاي مفهانت سو قفل با ايه محال اصمالي اصمالي ايو يرالي اهو ايه قفل با شيب كوربي وحي كحرتها قبل جيركا وحو هاي وحا هيس انت ما فهمت رقم قبلنا سايز كده كحرتها هي شيب كا انت اه سدت كبدن كود ليجي هي ناس كده وحا سمع اكزاكت سدت كبدن كود وحي سميان ان محل ان مرق ما اركن او فيرها دول سارن كذا شوت الجليا بدن كود لكن dad oo waxa jiro horadiisa gashtaan ma fahmin waan gartay marka gabadhii muxuu soo kordhinaya briski miyuu weynaynaya muxuu sameynaya bal ma halkaan noo sharax miya laga dareemay badan ani ahaan hadda ka hadal badankeed dadka la kulmo oo la shaqeeyo wax dhan badankood waxay dareemaan wax oo ayaga ay isku sameysteen waaye uma sameysan dad kale inay ku qanciyaan in ay ayaga noloshooda ay isku qancaan ku sameystaan sax okay sax waan qartay soo marka ma ahan ma arkino inay u sameystaan qof kale inta sidoo ii fiilnaa saas ma ahan dad caadi ah ugu badan ma ahan badankooda xataa ma sameystaan dadka oo caanka ah iyo waxa sameystaan dadka caadiga ah oo adiga isdhiheynin oo maalin walba aad la kulantid shaqada iskuulka meel kasta aad kula kulantid marka dadku waxay ka baqayaan inaysu uga hadlin inaysu u sheegin sida san camal oo looga hadlaayo iyo wax oo isla ogeyn ma fahmad marka muhiim waaye in oo ma arkno bin aadanimada oo dadka oo la fahmo intii oo laga hadlin إلا لحظة أوان أكسن سو تاس أدكت ما شيغاي كليا ياهي سو قلت إي فهمين داد كيد أنا أشيغاي ما أركنو موان أكسن إلو دك دك ما أركنو داد كواح لأي أبا إن قلبي جب حتى أو قفك واح أو أدك إي سيكو أه إنو قفك كالكورا مفهنتي أوكي ما قواح اللي دا قفك أفايريس يعني سيكيني هدو سيليكون استماعليا دي كاري أنو سيليكون ما وحان ما مان وغين قوار باتري سيليكون يحبه جراء أنو أمي يا okay adr all ready wadi adu mekhna tusay silicon waxaan u fahmayoon in qaab amaliyada qofkii raba uu sameysto qofkii kalena uu iska daayo de diinta marka dhinaceeda laga baarana kale iyo cudurrada waa laga helaa kansar baa laga helaa
أني دينت ذاتك كون أريمي so sorry أوكي مركز واحد لذا هاي قفكي حرانا يا باحدو وحنا دي وحنا ناكسي قفكو مركو حرانا يو وحنا مو ناكسيهين دين هان مو ناكسيهين إلا المسلم بيننا نغو سما ها تاس هلا سيت وكل فهمي لكن سي لبعتن هدفتن هد عادي بنقطة على ذي كرا لكن هذا هو مهم جدا صومالي او صومالي بدنا سمسترون تديل شيء جاي لكن لا جماعه لا بكوز وحد وحد نقطة تبيب مفهمت وحد لا جماعه اللي كران عمل هذا هو اركيسا جبر او سلهوين حتى وحد اني سميسي وحد اني سمي او سيدا نيت لو قلع ما حقوم علينا سقف عادي او شقة عادي او اسكه استام بسكول اسكنك تي مفهمت والله ما شو اباني وورر بدي اوكي waxaan sidii kontan in ma la dareemi kara tangible me in kasto mowduu caan ah laakiin horta haddii qofku ku major ha wixii ilaahay abuuray uu ku facay sama bay major ha qodobta ilaahay ku abuuray ya run waaye wixii ilaahay ku abuuray alxamdulillah ha sax waaye laakiin saasay tahay fi ahsan taqwiin si qof loo abuuro sida ugu wanaagsan buu ku abuuray qof walba ها يس خلقي سوى لدمي مجنسة ولدميستري مركا ها بكره أضافيش رأ ومن ميرة دينه قشرة دين هرم بنانا ولي بقش بينه قناصة مكرت مركا يس قصة عوام كفامي واحد يروح عن إن وتابو إن دت كلا فشري الله مرة بو إن دت كلا شيء شيء قال له وحاسو يجتمع له وحاسو مو رأسنا أوكي ده تقول والقصة علينا مركا وحنا بس لي تاريخ ير لي أنا كوش يا جماعة فهمتي إن جرك اللي بدله جرك يا جماعة أركنا سيد أنا جيم هذه سيد وكالتي جيم حتى بدك تروح له هذا إن جرك يا جماعة أركنا سيد أرجع عشها أنا قطيت مفهمتي يا هاي سيد أردت أنا كده كتير لكن مركز سيد مدي ما استعمال سيد ميسك قليل ميسك يني سيد مركز وحنا محل سمع وحنا سيل وصمين يا المنوشي كرتقاب خلاص سمينيو ما دكتور بقى في تجي عملية بوجليا والوصة سمينيا مساحة ها دكتور عادي تجي ساعة أو سيب سيقة بلسان هبت دت بدن الجري حتى ما أركنه أو دب كده وعمين الجرو دت بدن أو واحد جري ما أركنه وني إنه واحد أيكو كقلدن أو كده شين مفهمتي سو مرة والبلا ما أهان قرحين تلوش يجاي أو قليتان كأه بدن كده واحد واي dad oo lagu sameeyo badan kid waa dad oo already ma arkay dhaawac ama wax oo soo ma arkay hore u soo gaareen bale in oo ku daale dadka ififiirinaya hada wajigo kale aan ka gubtay ma fahantay okay okay so that's good yeah haye so markay qaabiyal badan aan loo isticmaala ma arkino qurxin le ma ama marka qaad kood xataa ma arkinoon isticmaalka jirka ku isticmaalaysid aa u baahanta in qaliin yar aa sameysid oo nolosha ku fududeynaayo inaad er surgery waxaan waa surgery baa la galaya soma qof qalitaan bisku sameynaya surgery la galaya yes waaroon laakiin se badankood dadka oo sameeyaan waa waxaanay dib oo ayke dib ahaan u heesto oo noloshooda ma arkinoo dhibaato u keenay waaye ما أها وح أيكوا فرحسن أوه ما تقلي تانا إسك هذا ما سوري حتى ريس كيال بدن وليه هم بعد. ما هو ريس باكينيا I understand وفهمي. ريسنا كينا أونيد أها وبدن كده يكو حيرة قف كسيدو أسق إسكو دري مايو. أوان فهمي وان فهمي. سدي أدي إسكو أرك تام فهمتي. أوكي نيو ضد مركا إلى هي دورت إلى هي قف كسيف عم بو أوري قف ده أدو إسك قوي تسر أو سك شك هي أيوم بو حسن هي قف كاسمه أب نورمال عادي ما أكل. Yes. Ha. So, like, badan kaad intaasi lagu degdegay intaasi ma arkino qalitaan iyo waxa si talgaari badan kaad waxa lagu dadaalaa in oo qof kale loo diro maxal aha in qof oo la hadlo oo maskixiin iyo cilmi u leh ma fahante sax sax oo aad waxa oo kasoo fikira lagu dhaha iyo lagu ma degdego ha psikolog aha sida doktor Habeeb amal ما فهمتي أو قف عادي كده كده رأي علمي أو ما أكن أنا قفني مثل ما الأماكن نفسه ما روح نقول أها قف كسيدو يهاني يدهان إيه ما فهمتي
وانقرتي لكن قف كان قبل قف كم رقصة وصمة يستو قف كي كلو واحد نيجر بمودي سمع ها هدا فيريس جورنالات بدن كود يو دتك عنك اه بدن كود هدا فيريس قف او عادي اه قف او اجمجرتو مرك انا كده مسكح ده واحد نقول قلنا الاقامر والبا ها قف كانت سسواي قف ك كر وفيري اللي هت اورول مار الكو هاي كما إحكى أديك ووو قليل كوكا بتعلى جيابا إن وحلا جيابا إن أو ما أركنه هدويلي هاي إنه سكس باك إيو بلايلي هاي مفهوم ده. سو مركي رون هانت دتك وحبا كما قلدنا إميديها وحكا قلدن. مركي ماشي سيد أنت فوكس لسعر لهاي إن ما عاوني صحدي أو ما أركنه قف أو إسك مسكين أو إسك شخصي أو أنيجي أديك إيه دتك نفسان نقومت أه ما هن إن أول هو هيرارو صح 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 لكن سو صور كماشة أو وانقد لكن لك قبل ده يمكى قفك قبتيه وقلع سير تريد نوع على الله سمي قلي تانك نوع على كلا الضرورة كم تيو إن هذي قبل ده يمكى وحل اللي شرع علم ركع روحه أي كهذا شا قبل ده هذي سو قادو ده وحن وتشي سو قادو كاسو فول حما كينيا ها دينها واحد بنان قف كاس لهاجاجين كرو ان انت عند دنبي نقني وقفك دي هدي يبقى قبل دو كلا تيما باني لهين هدو اني دي تيما كلا يرا عادي مغرانسا علماء قال وي بنينيا او مغرانسا معدد هي المتواصلات كو تيما خيريه نعلشي كو دعيسي يدا كوما دعايسو ضرر تبيح المحظورات ان ها لكن أنا مو حسنا هما أكل قفك بين آدم كي قف والبقين وفرحسين يا هاي ما فهمتي سو قفك هدي أو سيدو أو إكاي أو إسكب الدلو وحلقيا باقين عادي دمالا مرفع وحي دول سلوغ أنا لكن بحيلة غرقرية قش باقين غنى سوا من قشنا لكن قريتان كدتك والو قصبا يا هدي سيدا نهت ما أركنا الغلال أقمو مفهمتي وواحد أقنويل أو سيفي عن ما أركنه سي أو أد أد وفرح وجبتي مفهمتي because واحد كجري accident مفهمتي سو مركي ويل كي سنكي سي واحد أنا إيه ما أركنه واحد جبتين مفهمتي إلا إيه هذا صدّن operation ومرؤية هذا التانك ستاير عادي وإجهاي okay my last message عن وضم بيا كسيني وحوي any justification هذا هو هادين يو ضروري هو هادين قف creation كي الله the creation of Allah Allah created us who created you Allah created you سمع إلهي بقى قبره سمع في أحسن تقويم بإلهي قبره سي ابن آن الله قبره سي ده هو نكسب بإلهي قبره تام يا كشك سنت قف كشك سنت ماي قف والبس سي ده يهيب ما كشك سني لكن ساسي تهي أنا لبعتي وما هي سمع لكن قف كليته هدي أو وحكة لدورته okay mid baan ku sheegay inaga qofta ama afrikaan ha noqdo ama eeshiyaan noqdo qof walba sidoo kale gabadha is cadeeyay hada qofka hada shamalahan kuwasna so perfect ilahay uma awurin ma fahantay may walaal gabadha is cadeeyo kale waxaan ku sheegay walaalay ardoy waxa sameeyneysa dumarka waxa ku hawlan waxa leedahay waxa joojiya diinta ma ogola creation ka ilaahay bedelna ee qofka ibn aadam fiilay soo abuuray waa okay gabadhuna waxaan uma baahnaa waxaan cancer ba laga qaaday hanful waa wax dhibaato badan waan dareensanahay dad badan ba isticmaala ma jecel adigu dadkiina jeegto waxba noo sheegin dadkaas we don't care waxaan ma galan karno waxan laakiin waxaan u sheegayaa dadka waxa isticmaala ee dumarka u badan rag ma isticmaala ha rag badan isticmaalo oo wili ba six pack oo silicone sameesto سبحان الله سبحان الله يس انا كو شيغاي 6 باك مع على ها اس ام اس دان ولي وحي سميسا وحا اوو بوبولار سن دان انا كو شيغ كرو بيكوز كحان انا كشقيه ما فهمتي ان المسيح سو حجيرو او شيغين ما اركنو سيدي بولشيد ما اركنو اي ولا كل مليهيد اي سيدي او قاده لهاين ما فهمتي waan gartay in aad yar waxaaste dehay sabab ku jirtaan bay iyaga imi kaada garda laf saada khatar bay ku jirtaa waxa aad samaysataa taa bas kale aad ugu dhe maskeela lis ee
محيط أني رونت شقري إذا ما أهان إن أو دات كلا أفكر وما فهمتي وحامي مدى أنت إلى جوتيني سيفين وارتو سؤال خلطان مكاين هذه كويديو كل عدو مصر ميسا لكن قف داد أدو قرن ساس ميسا سمع داد بدنا أقانا أو صومالي أه حتى ما فهمتي صومالي مصر ميستان مذوبي عداني نوع والباس ميستان سبحان الله اوكي اوكي هي كسو سومركي هاد سومالي هاد مانت وحي جوكتا اكو شيغايا لباتن سنة كهر هادا قدال لو نقضو سيدي اي كا هاجر تم اركو اي دادك عدانك اي لا هاجر تقفك اسقالو قفك او ما اركن وحي جيرك اسكبدلو اي مفهانت مركا سيدي ايه جرين سبحان الله وحلا ميد ايكو سدين قبين مفهانت اي لي يابي جرين شو مركي سومالي مانت ماشي سيتي مروسا شقادة سيليكون كا ايه ما انا سيد احسن كوهرة اقلمي مفهنتي ان جامعة دا شو مركي سند اي برقة وحاني تكشقين اي لكن سي بار تايم اي واحد سيد اشقين سند اي برني وحي اهد وبرنا اي مفهنتي ما بار تايم شوبك دا وحان اضا سلك تقريد وحي سيليكون محاكو قيادي لكن ماها وحال وحوي وشقاء الحم ما قرأت ما أنا سيليكولي كمشقي وحا كشقي سيليكولي كمشقي وحا كشقي حتى قفك أو داوع سوغار وحو البو أرضو وليك وأدو أرضوي قبل ولا سفات هاي ليفت اللهم اسكدا ولا شقا ماها شقا والله سو ما فهم وشقا حنوية سيليكون سو اسكدا وحاينا كشقي سو ما فعلا والله هذا كنت جبت انا ماي سيليكون لي كما شيخ واحد كشقي عادتك حتى ما اركن داوع سو غاري وحول بو نوع والبو ما اركن او نولش لو فضلي كرو سي جيركودو كو استعمالي كرا ما فهمتي وان قصدي صح سو مركي واشق ادي اد مهم او هواي ما سيليكون كان مهمه ماي سيليكون انا كما هلوي شقه اذا كان ما ولا واحد سبني شقه واشقه قاعد مهم واه قفك هدو سو غبتو كلا هدو داوع سو غاري ما فهمتي وان قرتي صح سو راس هدو غعانتي سفيدي كرين وان او وح والبا ما اركن قفك او جيركي سدا عادي لوغو سو علي كرو ما فهمت سو او عاديس او شقيس كرو اوكي ما وحن ديدينا ان انا مقدشون هكا بلا شكه مقدشون هكا بلا ما حدثني وحربة ضد بدنا جرو والله أو ودنك نع محيط أباهن مفعلة ما جرو إن بلاستيك سيرجري بدن مفعلة صح سو مركة آدي آدي أجو باهين ضد بدنا جرو ما أعرف نو آد ودي واتي سن أو بدنكو تحت وحي أجو باهين ما أعرف نو قليل أو فضوت أو نوش أو فضو ذكره مركز واحد لو لها إنديا لو درايا ماشى سلو درا ماشى سلو درا رود قف سو مالها داتا أوديك على هذا هو إنا كنا حديد أوتري واح سديك ودعي كرتا سو مالي أو واح نسميه كرتا ما لها ميا أو ودنك جديس واح لو جمع قبكر مالك الجود نيدا كوجبيس أوكي ما وحي ولا العادية وأنا كشقي لكن أذوق دليرا عن ما واح بوبا هنين بان جبن با واح صرينا يا دمر باصمينا يا المركز waxa fiican ee ajirka ka heliiso ee diinto gashay ka shaqee qof jaamacad tahay jaamacad soo baxay wixii aad baratay ku shaqee laakiin arrimaha yes it oo tabarteeda ahwaalad dadaala laakiin se meesha aniga aan ku noolay iyo aan ku shaqeynay wax dhan ii ma arkino sharciyadooda ah waxay qorayaan qof walba noloshiisa asaga ka masuul ah go'aanka gaaraya iyo hadana ma xisaabsan maxaa aha in aqtarka caadiga ah ma awaa lacag ee jeebkooda ka baxsanayaan ma fahantay marka sidee rabaan ee u maamulo karaan aan sharciga dhahay marka ana wax badan aan u sheego ma jirto meeshii ma fahantay waa kartaa imika ay silicon guriga yaalan tii marka soo waa wax ee shaqadeeda ma arkin oo ka keen soo waxa kuwa oo dadka oo tusaale ahaan loo tuso ma fahantay intee si go'aan ka gaarin operation iyo waxa seeti iyo waa kuwa ee barowey karaan ma fahantay gasho karaan maxal baahsha yariista af Soomaali ma aqaan wax lagu dhaho in kan oo bahalada lagu taagto maxay just waxa lahay waa barowey kartaa ma fahantay in
نوع عارتت إيو حالها عارتت سدو ويريها إيوينات إيو نوع عارتت أوبروي كرت ما فهمت مركا إمادت ماش محل كلينيكا مركا إمادت بوقشد أكو إمادت دور نوع ما أركنو لغسينا يا وبروي نيسا هدا كو قنع سنتا كا كو قنع سنتا دوري وان كرت هيا سو مرك واسي ده سواي مرك عادي أنا ما أركن على ترتيب كده كستوي ردت كأو كسو عن قاركود وافع وأني وافهم كرا إني ده سبحان الله ولا لا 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 ما فهمت لكن سي هاسكو نقضان أو هاسكو ديان إني فهمان ما فهمت قفك حتى نقف هو ما بلاها قبل أن أنت سوف رسائل وحوم ما يسألهم kala qarad lagu sameeynaa jiro runta oo u baahan focus in la saaro waan garsay ma fahantay markii in oo social media ma arkin oo wax oo sida ayada li waxaan inta gabadhaan isku soo waa hol ayad u taalo wax weyn ma aha runta hadees dhibaato dad kale ayada u keenaynin okay the what sharti fanaaniin tuu isticmaalaa waxaan dumarka caanka tuu isticmaalaa soo ma dad badan isticmaalo laakiin ayaka xataa kama hadlaan dadka caanka ah because waxay isdhaayaan ewel waxa si waxa ku dhacsas oo qurux la dhaho ma fahantay oo caadi ahaan xataa healthy ahaan waan ka sax dad badan walaahi beenti ma dad badan arkin intay ku imaadaan waxay u maleeyaan in oo aw ekeysi kartid qof kale marka dadka qaar kood ma fahansan war adiga sida lagu abuurataa wax wal isqalitaan walba aad gashid waxa haysatid leema arkina wax yariiska bedeli kartaa laakiin adiga isma bedeli kartid ma waxaan ku sheegaynaa in aan adeer arday muqdisho kartaa shaqooyinkii hablaabi shaqooyinkaas aad halka ka waday ما حد لك شق ما كبي لعبة مقدشة سدح بلاد كبعد آه شق توس وجا بلعبة يا إيه إنا لقب صدا أو إما هذا حد يرتان من فهمت ما يقف شق تو برتوا فراع من هنا يموت ما كا أرنت هذا البلاد ده ولا قصوح حلا يسلالي ما قرأت سو ما ليه حلقة ما يقال yes ما كا ودنا كرولس كيسير قليش كيس إلالي إسلامي ماذا إلالي ونوجنا هاي سودا ومرا يوم مراهن كلب ووحن وضد سمعي ويشران adu qof salaamaat hay yintu xamma oo gala qalitaan ee wax la sameysanayo abuur la bedelay waxa soo dhan meesha ka saar ma garad yes ha wa ka saaray laakiin ani focus badan kid waxa saaraa ma arkin qofke oo maxal aha in oo soo dhaawacmay amba dhibaato si u soo gaarta amba accident ee ma fahmay okay okay ma caadi wa ما وحيد لو قال يا دكتور بيات هذا محل صار صار قف دكتور ودرات دكتور ما صار دكتور عادي هاي او سيو بلاستيك شيرورجيا هاي ما فهمت بلاستيك باتي ها دد بدن او سيبا كو او ما اعرف كنون تراما دو كو دحداي او كار اكسيدنت اي وحيابها سيتو ما فهمت وان قتني ما دمر كي مقدش والله عبسنا يا كدا دكتور كاد فرنسو لي او قيبتاس dadka gubtay oo uu sameeyo laakiin ma aan dhaqtar ma furan ay si oo caadi ah raba ma arkin in oo ma sha Allah oo dadki inta ku caawi karo gabadhaan waa diyo dumar kiinan la waran baahna gabadhan ay de waxa ay sameeyaysa marka ay halka ku joojiyo shaqada ya aad ay si baran aad okay mooli ta ku macnato in hoole badan ay isugu jiro so dadkiina kalena waa idin salaamay dhayso ardo ballad ma iga qaadaysa ballan aad arintaa joojiyso oo qof aan saari waxaas rag iyo dumar ha ha hadda ani sweden ma joogi muqdishana waxa sii talaga ma yaqaan aniyo hayad dhayso arintaa ma noobal qaasayna ardo qorunta u sheeg wallahi aad arintaa ha hadda okay wallahi ma sabiin simiya arintaa waa joojiyay samiya wallahi ما جعلي إنا هو والله وحان سهوين ما فهمتي لكن وددالا يا ما شاء الله دين تنسي في عنا أصيب برنا يا إيسو دعي إن
نظر يا رب تاسع قادم ما هو أحنا مالينين القادة بك بقنا ما هو الشكيبة ما كان مش أصوص صارتين وحنا واصلين بال نعم إنكوا تفسع أصوص صارين مفهمتي مرمرك قاركود هذا اللي وحلو مو برتوت إن ده حتى وحالك برتاع سمعان سمعك سيدا سيدا آمش كوسا سارسي أو ماركلوني سبحان الله يدت كان سكده ده هيان إيه ماركلو كستويري وباهين أي كحتى وإني أركان وإني أجادان وإني مفهمتي حتى وإني سكود ديان دت كي إني فهمان وحلا يا أيك حتى إني أيك وطانا لقيا با مفهمتي ee wuxuu kale ta adiga kuula soo fariisana ee iskala ka subxaana la isnaayaan ma fahantay okay may allah saa soo markay raali oo soo haydi macaanada kulli waa idii salaamayaa thank you okay waan mahadsantahay muulid riyare heli ilaahay yaqaana dadka la gabadheede wallahi walaal soo galay rabo soo shiraale isaale ilaahay bay daran lay هل مقدشو والد كسو مقي بلاستيك بالدين كان بلاستيك يذكرون واسك سو قصوص ليس روحان كسر بالغا غادي يوحان نيو مفعنا والله كبر دار دنا إلهي كسو دوي ولا شين دي قبر نيو موچو والله نيسا بيستا قرمين دي وحاس وابي سو سارتو ميس كي سو سارتو وان حيبا هبين مول بوحوات برانس فيسبوك برانس warniyo wax danba hadda aragtay aaminin ba wax danba meelaha la wado hadda aragtay aaminin ba oo wirto ku shaqeeyo qof kuna inuu deeq ee khalqigiisa fal yagayrna khalq Allah qofku inuu khalqiga Ilaahay iyo abuurka Ilaahay uu abuuray siduu abuuray inuu bedelo ma abuurkaaga haddii aad bedesho waxa weeye ehel nar aadi yaa dadka naarta lagu tuurayo dadku wuxuu wadaa khalqigooda awu timihi baa la leeyahay timaha ku sii daba xirina lacnad baa ku dhacday lacnaduna wax weey ee bucda raxmada ilaah in raxmada ilaah laga fogeeyo marka maxaa ka hadlaysaan baa arintu halis weyn halis baa ku jirtaa wallahi waxaan Soomaalida ugu digayaa aan rabaa arintaas gabadhaas ka hadlayso meen ugeyn ragow ee ragba leesis baagno caasi samaysteen silicone marka waxa sala iska taxadiro kansar buu keensada qofkii kansar rabo doono waxa soo raajo waxaan leeyahay maaha wax la maan meeda oo wax dawooyin lagu daray chemical lagu daray hadhow markaas noloshaada dambe side effects ku yelanayaan waana plastic surgery waqali taam grand sa plastic waxaan laga sameeyaa badanaa in dadka grand sa ay dadka badanaa accident ka kala loo sameeyaa dadka xidhan gala dadka gubtay dadka u baahan waxaan baa la sameeyay laakiin qof caadi ah waa mushkil walaal barnaamijkii taas ku soo gubeynaya dhamaantii aad baa maasantiin thank you